Ja, so do I. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة ميل كستف الدنيا تشوكتين لونج تايم ما لس عرق يا لونج تايم ما لس عرق وحالي را يا مهلا انك لفتيدو هولي يرمى كويرا مشغولة هاي مركا بل سو دوادة ان شاء الله هلا شرق ريا ان شاء الله عرق الشرق وقحري هاي يا فيسبوك يقوالي دعوي صومالي صومالي ودب بضطاي رنتم اوقلا qofka runta sheegaba yaa arboodhi ka dhiibaan marka hala sheer garay insha allah waxa la yiraahdaa insha allah maanta arrimo badan baan ka hadlaynaa oo si dhab ah uga hadlaynaa arrinta waxa la yiraahdaa Cumar iyo arrimaha waxa la yiraahdaa gurgaarta xagu maraya iyo xanuunka waxa la yiraahdaa fayraska yaa yurb yaa xaaladu waa xun tahay yaa bariga dhexe marka insha allah soo dhawaada insha allah waxa la yiraahdaa gaalka dil waxa la yiraahdaa runtii siyaasi yaa gaalkana dil runtana u sheeg yaa saaxib marka insha allah waxa jecelay hala shar garay de baasha de hada hadli mayne long time anaku ma soo gelin waxa la yiraahdaa Soomaaliya hala xisooda hadaana shar gareen baalka aan daalin nooga bax beeshka aan daawan waxaan la daawanaysa yaa hana daawan de ma free baan ku hadlayna anaku ma free baa lagu hadlaya baasha ma sadaqad baan u furanay anaku yaa maasha maasha ciwaal balira sadaqad waa beeshka kaliye waxa la runta ka hadla يا وحا كان قبيالة دي قرية وحياة كهلا دي فيلماني وحا وبيت كيلي روتا كهلا يا تابتا أنا عندنا ويحن قبيالة دي كتشرين والله بيت نبا ينفر نيسا يا حالي بلال سودو يا وحا ويان ميسا صدقة دي وحا ما لوفر وحا لوفر إنا شير لسيو لايك لسيو جروبية دي لقيو عطك يقو صومالي دونو قارو تي هادا لعاق ما كورن بحي صومالي صوماليو لعاق أنا كما كورن بحي لعاق نسي ما كورن يا وحا كده مركا ان شاء الله سو دواده ان شاء الله وحا لي رنت هدا لا اسكو شيغن وح سوكن يا ما جرتو رنت انغا رنت ايغو كالاي سومالي مارتي قبيالد وحا لي راها ان انت الهان عمر قبيالد قاربا غبدو ما جرتين قاربا ما جرتين نعب او الى دوراتول الى تيكو ريسي سا هبينه مال نعلي مسكينه يدي ما جرتين او دن waxaas oo dhan marka laga tago anigu waxaan ka hadlayaa waraadeer anigu nin rag baanahay oo Soomaali baanahay haddana anigu gartayda qaadan waayo yaa haddana anigu gartayda qaadan waayo waxa la yiraa cidna gari qaada mayso de waas ka noolahay marka haddana anigu ruuti isku sheegi waayo de gabdhaha Soomaali saar anigu ruuti ugu sheegi kara maamooyinka mustaqbalka ee Soomaali yaa saar ruuti lagu sheegi waa ina marka hore aniga aanin ahaan oo Soomaali ahaan de waxaan anigu qalad leeyahay oo gabdheena qaybna diinta ka baxaan qaybna waxa la yiraa inay ku bataan waxa la yiraa qaybta waxa la yiraa TikTok ama waxa la yiraa social media qaybta gaala noqdaan sababaha keenay waxay tahay gartayda waa inaan qaataa gabadh waxay nin muslim oo dhaqay oo wanaagsan nin cad waxay uga doonatay sababtu waxay tahay waa in la iswaydiiyaa maaha un xaggan hayaay gabadhu nin cad bay guursatayey ninkii muslimka diinta la soo geliyo gabadhu nin gaal bay guursatay qofka soo cadadeer gaal maaha dee gaal maaha soomaaliya anuu xasanayaa 1980-kii qofka khamriga cab waxa loo jiray waa gaal diintu heerka xaggaas inaga maraysaa diin ma taqaaniin afkan ba muslimka tihiin wallahi waxa xasanayaa 1980-kii iyo 1980-kii qofka khamriga cab soomaali gaal baa uu taqaanin يا هذا وانا عاصية معصيات قلي معصيات يا قال كذا كل سار لاين مركز حقا محاضرة كل صفر سنة يعني يا نن عد بهذي أركان حتى عدو نن عدو عربي هاي وحكر يا وقال هذا ومذا عد بال ونوع من عصرية أي أي صومالي لا يضحي صومالي جو قف أنا مذا بكم مذا هذا وهاين مسلم بما هو هيستو هذي نقدي سير عد هاي خلاص وعد ماتي هذو سكون حدك دا hooyadii Soomaaliya tahay mid aan abin in aad aadaan yani saaso kale marka waxa weeyaan runtii taas ku sheegno horta Soomaaliya ragow dhulka Soomaaliyna ka baabinay maanta gabdhahan diinta ka baxaya ragan diinta ka baxaya qaniiskan inoo soo baxay diintan haysano inaku diin islaam ma haysano runta marka la isku sheego Soomaali afkan bu muslim ka yahay qofka Soomaaliga la yiraahaa afkan bu muslim ka yahay
dhaqankii muslimka ma laha, wixii lagu dhaqmeeyey ma laha. Waxaa la yidhaahaa diinta soomaalidu waa labo, waa qabyaalad iyo qaad, wax kaluu leeyahay ma jirto. Rutta marka laisku sheego diinteenu waa diin qabiil, bas qabiilkaagu hadduu xaggaa u tukanayo xaggaasaa u tukanaysaa, qabiilkaagu waxaa la yidhaha hadduu xaggaa u socdo xaggaasaa u soconaysaa. Waa dan iyo dhul iyo dowlad dhiso iyo wax samayso iyo wax qabso iyo dhulkaaga nimcada kuu taala bal ka faa'id war bahas iska yareeya oo waxan waxaa keenaya waa qabyaaladeena. Haddaan rutta laisku sheegana wax socon maayo. Ninkaa gabadha anigu saal anigu fahmay iyaduna waa ma jirtay, wiilkuna hawiyu ahaa, dee gabadhii waxay noqotay silatoor bay noqotay. Qabyaalad baa lagu la soo galay, qabyaalad mana saasaa guursata, mana saas ninkani wuxuu kula haray bababababa, yaanu ku kontroolin annakooyaa almajarsaniya addaaroodiya alcarabiya isagana waxa loo yimaadaa alhawiya alayeeyo filmaantaasoo dhan baa loo yimaadaa, ilaa iyo familigii ay kala dileen, familigii ilaa intuu kala dhaqaaqay oo la kala yaacay ayay noqotay. Marka marka ugu horeysa, haddaa inaku rag Soomaali aan nahay, dumarka Soomaali ma dhaqni. Ruttan aanu ka hadlayaa anigu sax, anigu Soomaali waan ahay, laakiin dee anigu carabahaasan ku koray, Soomaalina anigu weyn baa soo dhex galay. Waxyaabahan u fiirin jiray waxa weeyaan famili ahaan Soomaalidu dhaqankooda suu yahay. Xaqiiqatan markaan Rutta isku sheegno, anigu waxyaabahan arki jiray masalan odaygu islaanta waxaa u haystaa waxba, waa odayaasheeni hadda dhalinyartaba ka kaalay, odayaasheeni habartay hadasho inay nacnac keento inay buuq keento subaxdii ka baxayaa wuxuu qabanaya hadduu shaqo qabato. Soomaalida dabcan shaqa ma taala badanka, makhaayad bay subaxdii qabanayaan, makhaayadda gurigii waxma kooga, familigiisi waxma kooga, gabadhiisi yareed waxma kooga, xaaskiisi waxma kooga. Xaggaas ku sheekeynaya anakoo laandheerayaala, anakoo laangaabayaala, anakoo sidaasa waa inaan tashanaa, waa qabiilkaasi aanu dhaafin, jilibkaasi aanu dhaafin, dadkii o dhan wayna war dhaafeen, gurigiisi o dhan baaba'a. Anigu waxyaabahan garanayaa wallaahi, gabar dhan oo uur qaaday oo sagaal bilood gurigooda joogtay oo warna laga hayn inay uur leedahay, sagaal bilood 9 months uur way qaaday, maalintii dhalisay unbaa la gartay inay uur leedahay gabadhu. Marka taa waxaa keenay waa odayaashan iska sheekeynaya ayaanba dhalinyartan waxaa la yidhaahaa diinta xataa si qalada bay u fahamsan yihiin. War waxa weeyaan hadda gabadhaada waa inaad dhaqdaa, waa inaad war ka haysaa. Ninkan Soomaaliga ah amba ninkan makhaayad aad ku sheekaysanaysid waxuu ku soo kordhinayaa ma jirto. Gurigaaga haddaanu asaaskiisu wanaagsanayn wax kuu soconaya ma jirto. Soomaalina 80% markaan anigu xisaabiyo guryahoodu waa duman yihiin, mays oga faanu bay xaggaa la taagan yihiin. Odayaashu subaxdii o dhan bay baxaan, warma ka hayaan caruurtoodii siday yihiin, islaantoodii, sistamkoodii. Waxaa la yidhaahaa wixii inakuyuu ixtiraamaya, waxaa arkaysaa ina yaroo 15 jir ah aan odayna u joojinayn, islaanna u joojinayn, cidna u joojinayn, aabba caaya, hooyo caaya, ayeeye caaya, cid ka sabacaya. Waa adigoo ku aragtay baalaha Facebook-ga wax yar baa soo qorisaayo mid aana garin xagu ka soo baxay ayaa iska ka caaya. Taas waa maxay waxay ku tusaysaa Soomaali educationka caruurtooda ma ilaaliso, laana odaygiina wuxuu ku maqan yahay makhaayad, islaantina waxay ku maqan tahay islaamey la sheekaysanaysa. Caruurtii daayac diintii sax ahayd ma yaqaanaan, waxaa laya dhaqankii ay dadka ula dhaqmi lahaayeenna ma yaqaanaan, yurubtan oo kale imanayaan. Yurubtii dee nolol ka duwan noloshii hore bay sadma xadaare ayaa jirta waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaahda af Soomaaliga waxa lagu garay sadmada waxa lagu yidhaha, yacni qofku markuu Yurub soo galo nolol aanu arag buu arkayaa, system, nidaam, dowlad, aduuniyo, ciidan, military, waraaqo, routine, system, waa khalkhalaya waa khalkhalaya. Ninkii isagoo baadiye laa keenay buu Yurub soo galay amba Mareykan qabtay, dee khalaas khadka waa ka baxay, dad badan baa ka baxay khadka. Marka ragga Soomaali maanta dadkan ka baxay diinta amba khaniisiinta soo baxay amba waxa la yiraahdo gabdhaha Lisbon ka soo baxay social media mada aan ku aragno wax badan aan ku aragno, ragga ayaa keenay. Raggu haddii heshiin lahaayeen, haddii waddankooda dhisan lahaayeen, haddii dowlad samaysan lahaayeen, anigu waxaan garanayaa 1980-nadii waxaa la yiraahdaa markay dowlad ay jirtay oo Soomaaliya ah diktatoori ahaada amba diktatoori u ahayn, laakiin waxaan ii sheegay waxyaabaha
ay faa'iido ay ku jirtay dowlad markay jirtay. Waan xasanayaa anigoo yar ayaa gaari buulisa Imaaraadka aan joogay, gaari buulisa ba xaafad anaka xaafada aan degno oo markaa Yaafur la oran jiray, gaari buulis iyo ciidan dhan baa magaaladii soo galay. Gaariga buulisku waxaa la socday gawaadhi oo Embassy of Somalia oo safaaradda Soomaaliya ka socda. Berigaa ninka aan umalayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa nin isaaqa buu ahaa, laakiin nin isaaqa oo dadka qurbajoogii oo dhan kontrool buu ku hayay, gacan buu saaq ku hayay, bir buu ku hayay, gabadh iska socon jirtay, gabadh nin la socon jirtay, gabadh waxaa la yidhaahaa soo tuman jirtay Yurub iyo meel kastaba maafi gurigooda loogu tijiray la soo buudi jiray. Mareykan joog amba Australia joog dowlad baa jirtay. Hadda la yara gabar Soomaali baa khadka ka baxday, yaa waxaa lala soo hadli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ay waddanka ay joogto gabadhaasaa rabnaa ani loo soo celiyo. Yaa waxaan garanay markaa gaarigii uu soo galay xaafaddii, anu markaa inan yar baan ahaa meelahaas ka ciyaari jiray. Markaa aabahay baan weydiiyey, waxaan arkay gabadh yaroo warniyoose loo soo jiiday gurigeeda iyadoo fadhida, inta dalaq loo yimi baa gabadhii loo soo buuday dab war xagaa lagu wadaa. Yaa kulli waa la isweydiiyey, ma garatay. Dee gabadha waxay ahayd, waxay bilowday inay jirkeeda ka qanacsato, inay dad ay raacdo. Dowladdii baa loo sheegay oo markaa embassy-da Soomaaliya ee Imaaraadka uu matelayay. Markii ay gabadhaasi waxaa la yidhaahaa ay dowladdii loo sheegay oo safaaraddii loo sheegay inay gabar Soomaaliyeed jirto oo jirkeeda ka qanacsato, amba waxaa samaysa, waxaa la soo hadlay arrimaha dibadda ee Imaaraadka, la soo hadlay ayaamahaas. Dee ciidan baa la soo diray, gabadhi saasaa loo qabtay. Xamar Maqdisho laga dejiyey, Maqdisho ayaa laga dejiyey. Waxaa la yidhaahaa haddaad tumaynaysid inaad yar ragga xayiraaninta ee waxaa la yidhaahaa iska aabulka ee Soomaalida, dee raggaa u raaxee, nin carab iyo nin balaaye iyo dad cadcad iyo waxa iyo ma laqaan anaku, haddaad raaxaynaysid raggiina u raaxee adeer waxaa ka bax. Dee Soomaali sidii baa loogu soo celiyey marka. Laakiin maanta inaku dowlad ma haysani, boqolaal nin oo dowlad noo sheeganaya oo madaxweyneyaal noo sheeganaya oo ciidamay noo sheeganaya booliis noo sheeganaya oo waxba isku hayn oo war naga hayn ayaa maanta Ilaahay nooga dhigay madax. Marka meesha haddaana dowlad jirin ma hadli kartid, you can't speak. Maanta ninka Soomaali jooga ee Facebook ka qaylinaya Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waxa uu samayn kartaa adigu, what can you do, waxaa qaban kartaa. Ninka Mareykanka jooga ee waxaa la yiraahaa maanta xaggan kasoo qaylinaya Facebook ee live soo gelaya, Ilhaan Cumar wuxuu ka qaadi karaa, waxba ka qaadi karaa adeer. Mareykan baa la jooga, hadduu nin nacnac la yimaado sharciga laga siibayaayo xamar baa laga soo tuuraya. Nin kastaba adeer diintiisa u baqmaaye, caruurtiisa iyo naftiisa ayuu baqayaa. Marka maadaam aanan waxba laga qaban karin Soomaaliyey, faanka iyo waxaa la yiraahaa firmaantan social media ku socda hayn laga daayo. Qodobka labaad, gabadhan waa xor, waa wax shaqsiya, ninka doonta ha raacdo bahalkeeda iyada xor waa, adigu ma kontrooli kartid. Ninkii way kala tageen, ninkii naa kala guursaday, tahiyadu ninkii guursaday saa guursato. Laakiin su'aasha isweydiile, ninkaasi ma muslim ba? Taasaan isweydiin karnaa. Ninkani magaal ba? Innaku ma ogin, nin ogi ma jiro. Xaggaasi ba iska leenay, haa nin gaala, haddaaba cadaan la arko nin gaala weeyaan. Marka adeer waxa weeyaan, Ilaahay ba og hadduu muslimay, hadduu muslimay oo diinta Islaamka uu galay siduu gabadhan u guursado, dee waa guul inoo soo hoyatay. Haddaan nahay shacab Soomaali oo diintii lagu yaqaano, anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaali waa shacabyada sax diinta afkan bay ka yaqaanaan, iyo waxaa la yiraahaa xijaabkan xataa badaar bay leeyihiin. Gabdhahan xijaabka haddii Soomaalidu, gabdhaha Soomaalidu badankoodu waxay siraahaan, waxaan inaku raahnaa xijaabka jecel yihiin, ahaa ma jeclaa, adeer way ku qasban yihiin. Timahoodu waxa weeyaan waa timo adag, gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa ku yiraahaa timo xariir baa leenahay, waa timo xariirtu waxa weeyaan waa timaha carabta oo kale. Gabdhaha carabta Soomaaliga telefishinada kasoo baxay timahoodu saase yaa saas u buux maaha, xabad yaro baarakood xagga lagu soo xiray, may saasay naacim iyo saabka tiraaho saasay bahalu wuruuriigaan. Gabdhaha Soomaaliyeed badankood ma laha, boqolkiiba 99.9 ma laha timahoodu waa timo adadag, amba waa timo haaf yaro adag. Waxaa la yiraahaa xijaabkan markay gashanayso waa timihiidde markasa feeri kari mayso. Gabdhaha Soomaaliyeed laftooda fin bay xaggan lagu wadaan, iyo islaam iyo diin iyo waxba nagu wadaan. Laakiin xaqiiqdu waa anigu markaan intaas sanadood aan qiyaasay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la yiraahaa badankoodu timo adag bay leeyihiin, aanay feeri karayn 24 saacadood. Marka xijaabkaasi uu asturayaayo ma garatan. Qodobka labaad, saxariile sideen oo kale inaka maarata rag waa inaka bahalaale, dee gabdhahan bahalaha way leeyihiin, bahalaasay qarsanayaan. Yaa yaa lagaa dhaal cinda bahasha, yaa filmaan bay noo wadaan.
يا الهان الهان عمر دي هذا 14 ادير قشين جرتي ما اسلام ها بيقشين جرتي ما بحالها بيقرنسي يا بحالها الله ينهي يا وحالي راف سماليقا يا هدي ما انت قبر سومالي يا اللي راح تسمع حريره سيده تسمع قبلها عربيد دي عربيد دي ما هاد كوا شك شك تعرفت يوحى سي سومالي ذن يوحى وحو اما كان قلت ما هي قوه حرير اسكع هاف هاف يا ما كيروي نالان ساسون بان تشيلير كو سمايايو حرير بين نقدان لكن ما حرير دي وا بهاله القصف يدي واساسا وري قبلها سومالي تمها وي قصبان دوين بمرسدان هدي بل وايان دو ديانة دي يو ألعاب تعلوسي دي يو وحيابه دي وبني آدم كان يصاب حسها ولقى حتى هذا قبل جرسين يصير لقوه هذا على إيجا يا تاع أنا كسبير أنا قاطع هذا قبل جرسين يصير عاد عطان كل شيء كنسه يا وحوي يا روينا لقوه هذا أكتا مركو جوه رئيسه لقوه على جكرتا مالك سوي عديا صوم حقنا عديا إلى حق أن لحظة عديا إلى أنتاس بقاسكو أبد بكونسه ما هرتارم وأنا عدا هاي يا imka barbalaar ma aan dhawis kula hayd aan garanayni maanta soo baxday sida ay ahayd iyo maanta sidee tahay kula waxa la yiraahaa naag cad baan ahaa markii hore waa kaas ah la fiiriyo ya dawa kullu asaas marka hoos yuri digtid waa black I'm black I'm black marka adeerayaal waxa la yiraahaa markii hore ilhaan umar gabar ma sha Allah yaani ninka soo ku farxay adduunka gabar senator inoo noqotay laakiin maanta khalas waxa weeyaan nin carab ah u dhaxay nin cad ah u dhaxay ninkaasina ilaahay baa gaal baa ama muslim baa aadiga iyo anigu waxma koogin marka inaan shaacadaha soomaalidu waxa jecel yihiin ee basbaas iyo wixii ku sii dardaraan gabadha miskiinada ah adeer ka fuqa hadii diinin gaala gursatay de adeer adigu jannada gelimaysid yani badal keda ayaa af carab lagu yiraahaa ya runta marka la isku sheego adigu jannada ma gelisid naartina ma ka gelisid adiga marka naarta gelisa adoo laa soo qaraac miisoon miisa ilhaal umar aan naarta u galiya horir miisid marka adeer hadana u heelinayn aakhir yoom qiyaama aan cidna isku heelinayn oo ninka sabadaniisa eeganayo deedeer adduunka waxa weeye ninka sabo wax isagu dhigto amba gabar kasta wax dhigato uun baa lagu xisaabtamaya imka anigu xaas baan qaba xaaskaygu waa adeer haday xijaab gashato hadana xijaab gashay aniga waxa weeyaan ra'yi siiyo aan ku raa waxaas waa xaraan diinteena ma socoto de haday iga diido de jahannam ha la tagto ani waxa gal maana galiya jahannam hada waa xaaskaygu qaar ba kooray mas'uul mas'uul war adeer aniga maanta marka adduunka timi tii anigu maan keenin caloosha hooyadii may ka soo bixin calool kale ka soo baxday waas guursani waas fahmi weyni waan kala dhaqaaqday maca salaama hadii naarta ku guulaysa kale gala ka gubato aniga aniga salaadayda aniga ninka sabab adduunkan isaga iska mas'uula anigu maanta ana iska mas'uula adigu adaa iska mas'uula cid aad ka mas'uul tahay cid aad ku saar walaalka xataa mas'uul ma tahay walaalka iyo familigaaga iyo dadkaaga wax ka mas'uul tahay ilaa 15 jir hadda ka weyn tahay 15 jir markii gaaraan baaliqaan caadada u timaada dadka gabadha haday ninkana u timaado waxa la yaalaabtay culays haday kasoo baxday kasoo daadato taadir waxa weeye waa kala dhaqaaq ya ninka sabay isaga iska mas'uul maalinta dil haddu qoftilo isaga loo dilay adiga lagu dili maayo marka waxa wanaagsan wax aan adigu shaqo ku lahayn Soomaaliyo inta ka soo hadal imka wadankeena Soomaaliya burbur ba ka jira taa ka hadal sidaan wada keeno hagaajisna saaka hadal war odayaasha in haysta ee qabyaalisti ee ciidanay calama been ino sheegtay laba afarta sano imka aan ku dawaqnay carur jiirkii afraad uu ku dhashay qurbihi oo wadankiisa waxba ka hayn sidaa wax u qabsana wixii active ka wadankaaga dhisiyay saani arimaha kale oo iman taasa ka muhiimsan wixii hadda ka hor imanaysid waa in xulul aan kaanta wadankaaga waayo maanta dadkeeni gabdheheni wiilasheen waxay la soo cararayaan wadankeeni qabyaalad ba tahana hadda wax la siinay qabyaalad ba taala hadda wax la yiraahaa la jaamacad la tagay qabyaalad ba la isku siinaya hadda wax la baranay qabyaalad ba wax la isku siinaya hadda la isku gursanay qabyaalad ba wax la isku gursanaya hadday noqoto dhaqaale iyo shaqo qabyaalad ba la isku siinaya wadankeeni ya waxa la yiraahaa dhibaato ayaa taala had anigu ruuta ka hadlaya hadda doonaysid in waxaan khaniiskan iyo fataalkan iyo horta su'aal ba taala horta gabdheena anigu markii hore iskeer kaftamay gabdhaha timahay waxaan ka hadlay laakiin horta gabdhaha Soomaali waa gabdha aad u qiimo badan laakiin rag baani haysan aan qiimo lahayn gabdhaha Soomaali waa gabdho active ah waa gabdho nolosha ninkooda ka adag waa gabdho waxa la yiraahaa ragooda ixtiraama waa gabdhaha Soomaali waa gabdho waxa la yiraahaa qiimeeya ragooda laakiin ninka ragga ah
ee soomaali isagana gabdhihii qiimeyn, isaga ka dhigaa inay waxba ahayn, isagaana tala jecel intuu weydiisto, oo wuxuu isleeyahay haddaad tala gabadha soomaaliyeed aad weydiisatid naaqisnimo ayay kugu ahaanaysaa. Xaqiiqatan imika waddankeena burbur wuxuu ahaa ilaa 40 sano. Suuriya iyo ciraaq iyo masar iyo dowladaha iyo yemen muddo basiida bay ku burbureen dhowaan 5 years amba 6 years ma ku biirba maanta ay ku burbureen. Maanta dadka diinta ka baxay ka badan 100,000, yaani imika suuriya oo keliya ayaa wiig kastaba ilaa 100 qof ilaa 200 qof ay diinta ka baxaan maalin kasta. Intaasoo qofaas fura oo caruur wata, caruurtiina dowladda ka qaadatay, wiilkii ninkiina iska furteen. Laakiin soomaali gabdho aan sharaf aan leenahay oo qiimo inagu leh ayaa ilaa maanta meesha adduunka tagtid, waxa lagu leeyahay soomaalidu mujtamac ma soo dhex gasho. Waxaa la gabadha soomaali gooni baaba markasta loola fariistaa. Imika Jarmalka aan joogo, gabdhaha soomaali gooni baa loola fariistaa si ay xijaabka iska saarto, si ay waxaa la yidhaahaa free ay u noqoto. Imika naagaha carabtu shiishaday qabtaan, dharbitay doona soo iibsadaan, meesha doona bay ka dhacaan, waxay doona bay sameeyaan. Aan waxaan garanaya naag nin muu furin hadda nin kale la socotaa, waxay ku leedahay this is Europe, hadduu furi waayo hooyada awaso nin baas ka raacaya. Laakiin alxamdulilah waddankeena iyo dadkeena iyo waxaa la yidhaha gabdhaheena Soomaali qiimaha iyo sharafti leeyihiin. Inankooda yaraa Yurub jooga baa marka gabadh Soomaaliya aragto waxa ku oranaysaa caruur wadata, waxaan doonaya inaan kaga meel qur-aan lagu baro. Yacni eeg waxaan kuu sheegayaa gabdhaheenu qiimaha leeyihiin. Soomaaliya 30 sanadood bay burbur ahayd. Haddaa la xisaabiyo inta Kristo noqotay iyo inta Fataan noqotay, waa 100%, waa hal 100%, waa hal. Laakiin kaala imika jinsiyadahan amba dowladaha burburka dhowaan oo ku dhacay sida Suuriya amba Ciraaq amba waxaa la yidhaahaa Yemen amba dowladaha kale, anigu ma garanayo, laakiin waa lagu darayaa, waa carab Soomaa. Waxa weeyaan dowladahaas oo dhani waxaa la yidhaahaa dad badan baa diinta ka baxay, dad badan baa waxaa la yidhaahaa magacii carruurtooda fatahaala noqoteen, gabdhahooda Lisbon ay noqdeen, waxaa la yidhaahaa adduunka 100,000. Yacni haddaan ku xisaabinayno 100 amba 200 iyo Soomaali, haddaa la xisaabiyo 30 sano ma kun ma gaaraan. Taas waxay ku tusaysaa qiimaha gabdhaha Soomaali, laana ninka Soomaali war ma ka hayade. Imika anugu Yurub taasaan joogaa, ragga Soomaali gabdhahooda war ma ka hayaan, badanka war ma ka hayaan. Ma oga carruurtoodu xagga ay joogto, qabyaalad buu ka sheekeeyaa, Facebook ku jira, life ku jira, haddaan ku jirin group WhatsApp ku jira. Waxaa la yiraa war uu ka hayaa ma jirto. Ta iskuulka subaxdii kalaaysa waa hooyo, waxaa la yiraa ta inankii baarasa waa hooyo, ta social iyo job center la dagaalamaysa waa hooyo, ta nin turjumaan baaranaysa sida loogu turjumo waa hooyo Soomaaliyeed. Marka gabdhaha Soomaali qiimi leeyihiin, laakiin rag baana jirin. Runta marka la isku sheego, haddaan haysano rag wanaagsan oo waxaa la yiraa gurigooda qiimeynaya, gabdhahooda qiimeynaya, mujtamaca adduunka ugu fiican baa noqon lahay. anigu maanta waxaan aaminsanahay haddaa talada Soomaaliya gabdho loo dhiibi lahaa, beri hore baan horumar aan gaari lahayn. Laakiin rag baa xagga soo taagan, naaqisaatu caqli wadiin, xataa diintii qalad bay ka sheegeen. Kelmadda naaqisaatu caqlin wadiin marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa waa dowladda. Yacni gabadhu waxaa la yidhaahaa bishii ma kamili karto shaqo amba ma meel waxaa la yidhaahaa yacni jirkeedu waxaa la yidhaahaa bil ma adkaysan karo, waa ina dowlad iyo caadada ka timaadaa, caatifad iyo dhibaato ay ka timaadaa. Imika ragga badan baan aqaanayo, waxaa ma yaqaanan gabadhii buu arkaya markii la qaylinaysa aabbahaayo ku tuureysa meesha oranay gabadha niyo macaaday leedahay malaha, waxaa ma yaqaanan Soomaadu na naagtan aabbe wasadana dhibaatada iyadoo dhibaataysan oo ilaahay ba ogdi, hadduu ninku dowlad ilaahay ku sallada lahaa waan garan lahayn. Laakiin ma la garanayaan, ma garanayaan ragga Soomaali, waa iska caayaan dumarka. Marka naqaska diintu xaggaas ka timi waayo, salaadeedii 7 casho ma ku tukan karto. Caqalkana waxaa keenaya naaqisaata caqli wadiin, marka caqliga lagu darana waxaa keenaya waayo markay xeedka leedahay iyo markay dowladda leedahay, dumarku caqligoodu ma la joogo. Waayo waxay ku fikiraysaa uf, waa oraysaa, dhiig baa kaa socda, waxaasaa jira, nin markuu la hadla saas way ku soo boodaysaa, iyadii baa ka xishoonaysa sida ninku hadma ursada dhiigaaga, waxyaabahaasoo kale ayaa lagu tilmaamay naaqisaatu caqliga. Laakiin iyaga shaqsi ahaan caqligeedu uu ka weynyahay ragga marka dumarka la xisaabiyo. Waayo adigu u fiiri, iskuul bay tegaysaa, waxaa la yidhaahaa caruurtii bay soo kaxaynaysaa, cunta u karinaysaa, gurigii bay xaaraysaa,
ninkiiba cunto karinaysaa, dharkiisiiba meeraysaa, masruufki guriga u haysaa, hooyadii iyo aabihiiba lacag u diraysaa, aabaheedii hooyadiiba lacag u diraysaa, waxaasoo dhan bay soo qabataa. Ninku hadduu shaqo tago 8 saacadu soo noqdo lagu kala daadinayaa, yaa markaa caqli weyn oo baalkii waxaasoo dhan nin masku qaban karo. Dumarku imika Yurub tani dumar bay u dhiibeen taladoodii dagaalka adduunka. Markay arkeen rag markasta dagaal gelinaya, adduunya gelinaya, bad gelinaya, badanka Yurub imika dumar bay u dhiibeen taladii, waayo waxay ogyihiin dumarku waxay ka xisaabta, waxay ku xisaabtamayaan waa caruurta. Laakiin ninka ragu wuxuu ku xisaabtamayaa magacan yeesho. Faraqa dumarka u dhexeeya ragga waa kaa, dumarku caadad haday caruur ay leedahay amba aanay lahayn, markay talo ay qaadanayso waxay ku fikirtaa raciyada, waxay ku fikirtaa dadka, waxay ku fikirtaa dhibaatadaas waxay keenaysaa, way xisaabtantaa. Laakiin ninku ma xisaabtamo, waayo magac buu rabaa. Fulaaniyaanu kaa hortegin, fulaaniyaanu kuyaanu bahalkii soo agubatabo meeshu, yaa naf iyo maal hooyadeed yaa. Marka dumarku ilaahay mucjisad adduunka uu ka dhigay weeyaan, waxyaabahaas xataa waxaa lagu leeyahay markaad jannada gelisid, ta hooyada haddaan hooyada iyo dadka ka ducaysan taadar janno gelisid, jannatu taxta aqdaam lumahaad, maa la oran taxta aqdaam aabaha iyo walaalka iyo inaadeerka iyo tolkaagi, maa lagu oran aqdaamka. Miftaaxa jannadu lugta hooyada hoosteedu yaalla. Marka albaabka jannada gelisid waa inaad lugta hooyadaa sii hormarta marka ugu horeysa, iyadaa miftaaxa jannada kuu haysa. Haddee hooyada aa ka ducaysan weydid adduunka aakhiro, miftaaxeeda adigu 100 xasanada sameeyey, 100 ajir sameeyey, way kuu diidi kartaa, waxay koranta ku siin maayo caaq baa ahay adduunka. Naclaayo dumarkana waa la qaala markay xisaabtamaan, yaa adduunkiibaa markay nin cara ay ka qabato waxay ku sameeyaan la garanayaa, yaa si raggi karaamada uga qaadaan ka waran, yaa hooyadaa yowma qiyaama kugu heesay, yaa adigoo kab lagula dhici jiray, markaa jannadana lagaa horkeeno. Marka qiimaha dumarku leeyihiin diinteenu xataa way tilmaamtay. Marka anigu taa ka hadlaya waxa weeyaan, war dumarkeena ragow Soomaaliyeey innaka xaggaa dhignay, hadday nin gaala guursanayso, hadday nin Lisbon noqonayso, hadday waxaa la yidhaahaa diinta ka baxayso, waxaa la yidhaahaa waxaasoo dhan innaka keenay, waxaa keenay waa qabyaaladeena, waa diinteena. Runta marka nagu sheegno waa qabiil, maaha islaam. Innaku islaam afka baa ka nahay, haddaan rag Soomaali aan nahay, laakiin xaqiiqata runta marka la soo diintan inaku haysana waa qabiil. Diinta qabiilkana ilaahay ayay rasuulkiisu milyan jeer bay ka hadleen. Shuu faa'idada salaadaada iyo waxaad tukanaysid iyo soonkaa samaynaysid iyo kacbada qabanaysid iyo sadaqada bixinaysid, haddaa nin walaalka oo kulamid ah ayaysid, haddaa nin walaalka oo kulamid ah xaasidaysid suu qabiilkaag, kamaanta nin mutacallima aqoon leh oo cilmi leh, ninka inaadeerka ee jaahilka a ka jeceshahay, ninkii wax ku tari lahaa qabiilka hankaagu xaggaa kula gaaray, waddankaagii 40 sano wax ka badan wuxuu la hagaagi waayey, diin kalema haysatid, cilmi kalema haysatid, xataa ninka Soomaaliga ee jaamacada ka soo baxay brofesor noqda, aakharka wuxuu ku dambeeyaa qabiilkiisa. Qabiil buu u shaqeynayaa, qabiil buu wax u soo bartay, qabiil buu aqalinka u qaatay. Ninka wadaadka ee Soomaaliga isaga laftiisu qabiil buu diinta u bartay, se loo yiraa qabiilkaasi fulaan intaasoo culamo diinay leeyihiin, wax ay daacad ay ka tahay ma jirto. Yaa marka adeer inta qabiil ka baxay, maanta qabiil ka baxadid, markaasoo kale ayaa ilhaam oo kale, aanay nin kale aanay guursanin caddaan ah, waxaa la yiraa gabdho badan oo social media sida ayaan xirsiyo kale, aanay diinta kristanka aanay faafinin, oo dee markaa shariicadii iyo diinta islaamku wuxuu kugu dhaqay, iyo xuquuqdii dumarka uu diinteen waa diinta ugu horreysay xuquuqda dumarka ka hadla. Yurub dhowaan baa xuquuqda dumarka la baray, dhowaan dagaalkii adduunka labaadka iyo dagaaladu anigu waa la sheekaystaa dadka Jarmalka 40 sano ka hor, dumarka Jarmalka waa la gumaysan jiray, ninkuntu wuxuu doono ku sameeya buu shaarci seexin jiray, yaa iyadoo nool buu 4 naagood iyo 5 naagood la seexan jiray, habeenkiina uu soo hoyin jiray, yaa. Laakiin diinteenu 1400 sano ka hor ayay waxayna bartay inay dadkani gabdhahani ay yihiin qawaariir. Qawaariir mataqaana anu magarasa inu ku tarjumee, yani waa yani lama tahabaan weeyaan in lala hadlo, in hadal wanaagsan lagu yiraaho, in la soo dhaweeyo, in la wanaajiyo, in
looga warhayo in lala kaftamo, in waxa lala ciyaaro, in aanay ka jireen waxa la yiraahdo nin qasab ku haysta. Waxaasoo dhan diinta weyn amray, oo hadduu qofku diinta inaku qadiin qabisaan ku hore u sheegay Soomaali diin qabiil bay taqaanayo, markay qabiil iyo waxaa khususay diinta la soo baxbaxaan, laakiin waxay ka yaqaan kala yaqaanaan ma jirto. Markaan ka gudbo waxa weeyaan adeerayaal, hadalka waxaan ku soo gaabinaya Ilhaal Cumar, hadday ninka islaamnimo ku guursatay dee hambalyo wax laga hor imanaya ma aha, hadday nin islaamka ku guursatay, hadday aan islaam ahaana ku guursatay boyfriend iyo sheekadi gaalada ay la timi iyo waxaas, dee adeer waxa inaku waxa weeyaan inaan u duceyno inuu Ilaahay soo hadeeyo duco uun baa inaka inaga mudan inaan ka hadalno qadiyadeeda iyo inta sii faahfaahino iyo inaan sii weynaysino iyo inaan ka sii hadalnaba maaha. Maanta adigu waxaa faahfaahinaysid gabdho badan oo Soomaali jooga masaakiin oo aanan warka hayno diintoodii iyo wuxuu haysaba ayaa ka sii xumeynaysa. Facebookyada waxaa ku soo qorisay dhalinyaro waxa ogaatiin Ilhaam boqolaal baa oo kala soo baxay hadday ninka diin ahaan ay ku guursatay oo ninka u sabab ahaan ay waxa faahfaahinaysiin. Waxa weeye naagtani hadday ninka muslima ku guursatay aanu habalyeyno, haddaani ninka diin islaamana aanay ku guursan, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilhaam Cumar, ilaahay tu ku hadeeyo inaad dadkaaga u soo noqotid duca. Markaan sheekadii la soo qaadaba aanu ducayno intuu ilaahay soo hadeeyo, wax kale inoo taala ma jirto. iftaa iyo waxaas iyo filmaantaas iyo adeer dhul Mareykan bay joogtaa weligaaba. iftaa daaqil facebook, muftiinta facebook, yaa daar iftaa daaqil facebook, gudaha facebook iftaa ka socdaa. adeer naagtan Mareykan bay joogtaa, dadka Minneapolis degan ayaana wax ka qaadi karin. oo wallahi ninka soo hadla sharciga laga qaadaya, hadday nin dhibaanta ay dacwaysatay ninkaasi islaamnimo ayo waxba ii sheeganaya awoodnimo ii sheeganaya, wallahi saas is haloo qaadaba yaa. marka adeer wax inaku aanan awoodi karin inaan wax ka bedelno, inaan wax ka samayno, inaan wax ka qabanno, inaan la isku daaliyo. waxa weeye inteena gabdhe inoo jooga Soomaaliya amba gabdhehena kale Yurub inoo jooga, waxyaabahaas daraaddeed hasii faahfaahinina, ha ka hadlinaba, ka gaabsada. qof kastaba xor buu yahay aakhirka. adigu Ilhaam Cumar, adigu janno u gelimaysid, naarna uma haysid. ilaahay baa naar iyo janno u haya. haddii maanta waxaas oo dhan iyada Soomaaliya maalin ay toobad keento, iyada jannada kaaga horeysa ya. marka wax aan adigu aanan awoodi karin jannana ma haysid, inaa wax ku tiraahay jooji waxaanna ma awoodid ya. ragana ma lagu yiraah Mareyk bii ma jirso, waxaa la isku waalayaa ya. marka waxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan war Soomaaliya maanta waa arkaynaa dadkii farihi way ka baxayaan, waxaa la yiraahaa qaar kalena saas way noqonayaan. muddadii ugu dambeysay 4 sanadood ugu dambeysay Soomaalida too much isbedel baa ka jira dhexdooda, dad badan oo diinta ka baxaya baa jira, sida waa la yaabaysaaba dad baa jira. waxaa la yiraahaa dadkii qadiisiinta iyo fataalidii wixii baa sii badanaya. waxaasna waxaa keenaya waa inaka wadankeena ala hagaajisto, qabyaalada iska daaya, boqolaalkan maamul iyo waxyaabahan ee ka socda waxaa la yiraahaa adeer hala joojiyo, wadankaagu maalintu hagaago, unbaa sharaf iyo karaamo iyo diin iyo wax kastaba awood aa u leedahay. wadankaagu intuu burbur yahay oo kala qaadqaadayo, oo Itoobiyaan uu madax u yahay, Kenyatina madax u yahay, adeer wax adigu awoodi kartaa amba anigu aan awoodi karaa amba gabadha adigu aad awoodi kartaa, wallaahi na jirin. ilaah berito la ducee, ilaahay yow Soomaali soo hadii. haddaanay daacadnimo aanay ka ahayn isbedelka ummadaadu aanay ka hadlin waxa ummadaada markaa soo gelisid life amba markaa soo gelisid waxaa la yiraahaa WhatsApp amba meel ka hadlisid amba meel mujtamaca ka hadlisid, haddaana ka hadlin xalka maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa inoo ah oo sidaan iska bedelnaa. oo waxaa la yiraahaa waxaan dhacaya ilaa waxaan waxa keenay dowlad la'aanta keentay imka jar markaa aan joogno waa gaalo bedelka 180 waa gaalo weyaan, laakiin dhaqanka islaamka kugu dhaqmaan xaqiiqatan yaa lagu oran shaaraca la isku saayo waxaasa la isku saayo waa been. ma gartay ninka saba shaqadiisu egtaa caruurtooda way ilaashadaan. waxaa la yiraahaa inay caruur kale diinta ka saaraan way taraagareeyaan, inay diintooda iyo nidaamkooda iyo sistamkooda iyo wuxooda inta ilaashadaan way tra waay dowlad baa jirta. xornimada iyo bahalkii waa space kale. nin kastaba adeer markuu dowlad leeyahay wuxuu aaminsan yahay uu samaynaya. saan uu ii sheegay 1980-kii Soomaali karaamad bay lahayd, dowlad baa jirtay, safaarado xoog leh baa jirtay, nin kula hadli jiray ma jirto. aan waxaan garanayaa Soomaaliya Imaaraadka markuu nin lala hadlo Soomaaliya
يا سفارة السوبر جورس وقتلنا كان وطن كيغا كوحا أنا كوحرنا هدو قد يدوين أي تاي وطن كيغا محكمة دلقا سارية وشوتنا شهود بناين ما أنتنا سومالي دوارتين عربها سيوغليان قبل هني بقى شاري هذا ما أنت كشقية دتكيني بقى بلا شرع كنول وحالي راه عرفتيني دتكيني بقى عربها دباطتك كويسة تيور بانو كويسة عربت نفت كوهايسو ومد سومالي والله يعني قالوا كوهاينين إما كانوا يشرم كاسن شو جا حرب أنا يوم حنتونه أنا يجو حيران تاع عروتي صانو كرسون أيوه لكن ما أنت أنا كبد بضيو أو حالي راها وحان أنا ده سيستم كيو وأنا أسكو ميزاما دولدا أن شو جيو نظام كيدي سيستم كيدي عروتي صان أوروبي لها لكن نكو دينا أنا إلا يفرتو بتشر أنتو جاري إلى كاغو أنا الدين تقولك الإسلام كيس تقولك متشرتو عليك جو حيران تاع مركا ودن كينا حتى رتو حتى لو جدبو أدر سوماليا أنا أقول نص سومال كسعودي لكن على العموم أنا أقول قربنا وكسوكر بهدلت قربها أنا وأنا أركي قيمة سوماليا الشلي وحو هاي ما أنت وحو يهاي أنا أقول وأنا أركي وحالي رادوك وحو حر المال تلو حر أنا دولد هيسن عدك صوع عوسي هيسن عدك تماد هيسن عد وحكو ترتأ أنا هيسن وسومال اللي بوشيجيو حكومة بين بين اللي بوشيجيو أنا عندنا وحكو قبل كريم نن عرب وصاد الله كل مدعى وسكميزان تهين استقينا دولة دوديسو أدوني أدوديو عد وحق بنسو شرف يا كرامد باسبور كيس القيمين أيو يعني باسبور سومالي ستو باسبور كيس حارو يهي أنا وحب ترين باكيت كسيجار كاك قالسا باسبور كسومالي مركا وحا صدنا وحا كياني وقبيال الدينة نكا قاني قداموني حقا قار كيا وقبيال الدادة قبيال الدادة اسكدة قرن كيسكدة كلاقاتقات كيسكدة ومدى سومالي مد أقوى هاتو وحال يراها قبلها الصومالي مدى أقوى هاتان فلان بقى قبيل كاسي كان لطي كان قبيل كاسي كان لطي وحس كديسي وارود كينا سيدان وقبحنا او ود كينا سيدان وحوترنا او مانتا انو قربتشوك بانا هاي وحي قربتشوك عن كو اركي اي هرمركا سيدان ود كيغا عن وحوتر لها نن كان لانو صومالندر بانا هاي وار صومالندر وكو باهانتا هاي نقالا ما سميسي كوميونيتي ما كسميسي او دوتك عاوية انتين اساق دبت الدقن ما يسعر رسطين هذا حتى قبيال دانو حسابنا وان انك هاگان بوت لاندر كشيغان ايا وار امشيو افرت هذا حبادو ايه نلبهان تاي كله تشوغي ايه للكسي كله تشوغي ايه قربها ديو سعر رسطة او لعاق ايه نقال ايه وحسا ميستا هذا دو ودن كاگ هذا رسيك السواء كتر كرت هذا دو حتى قبيل كاگ هاي سنيو ايه وحا تهي هذا نين هوية تهي هذا رسطة كاگ سواء الرسطة كوميونيتي يورب تاي دو كاس نقال هاي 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 سيدي عربتي يدد كروسا مسان ما انت سوريا ودا قال كدعي ايا انت سو كوميونيتي با فرمي او ما انت سوريا دي لبربوري بربورتي سو بربورتي اركيسين دي ما انت دد با ديار وا ما انت دا يرو نود لوو شيغو ان 10 سنه غوديه اي كدسان marka inaka inagu xirantahay inaku hadan qabyaalad iska deweyno oo qabyaaladi Soomaaliya ka soo carrisiisay hadu diini wax ku hayo هادو موسى بيحي وحكو هايو هادو حالي أحمد مدو وحكو هايو هادو حالي رافي بيحي وحكو هايو فرماجي نفتيسو هادو وحكو هايو دا قادر ما سو تهريب سين حرانك قحوتيقا كينيا ايو يا يمن ايو أردن ما فريستان يا مصر يا ليبيا سي يرب لا يربقي لا يربقي لا يربقي لا ما تراهن هادي تذكاس وحكو هايان وحي الشلي كاسو عرسيي انا حق الاعتمادد oo ummada Soomaalida ay kala qaadid taas dhibaato war wala heshi kara dhalinyarta Yurub jooga way heshi kartaa community way wasabsan kartaa way israaci kartaa iyagoo intaas oo qala qabiila iyagoo toban kooda calan wata anigoo nin soo reer Soomaaliland ayaa ninka reer Puntland isku darsano ayaan wax la qaban karnaayo ceelan anaga dhisu waxaan galay dowladahan iyo waxan iyo Muuse Biixi baalki war ninka Puntland darkay ninka Soomaaliland darkay ninka baalki intaas arusatiil community semester oo bil kastaba meel wax tara oo gaalada adeer lacagta haysta ka soo fujiya ya saana gabdhihiina yaraan soo tahriibin saana carruurtiina yaraan u soo bixin shaqo rabaan shaqo rabaan horumar bay rabaan marka adigii baa soo tahriibay hadhow tola walaalka baa soo tahriibay in adeerka baa soo tahriibay kuwii shalay kaga timi iyagoo carruur baa arkay sayagoo yurub haddana ka dib yimi soo tahriibay masaas lagu jiraya dad baa ku dhisay dhashay ya gaala qaar noqday qaar baaki marka inaka baabeelina Soomaaliga marka qabyaalada Soomaaliya kaga timi Soomaaliya aku ekaato Yurub baa timi wixii horumara meel kastaba waxaan ku joognaa afar qof imka Jarmalka magaalo kastaba haday ugu badato 3 qof ha jooga 3 qof haday iskala qaadaan annaka isaaqa
annaka hawiye ah, annaka majeerteen ah, annaka baalkii gabooye amba madhibaan amba ayeeye amba fulaan iyo ayey waxa ah, dee weligeen horumar gaar mayno, weligeen waxba qaban mayno. Toban sano waxaa arkaysaa ninku walaaka uu dhalay a ka timi isagoo uur lahaa oo soo tahriibay oo xagan kugu yimi. Ha adeero, ha adigana waxba ma isku haysid, 10 euro job baa ku shaqaysataa, waa la soo geeyay oo yurub waxa lagu shaqaysto 10, 12 xamaalin baan ka wada shaqaynaa, waxaa la yidhaahaa shawaaracaan nadiifinaa, tukaanadaan ka shaqaynaa, wixii Soomaali aan ka faani jirnay ayaan maanta ka wada shaqaynaa. Yaa wixii shalay aan ka faani, laandheernimadaa sheegana sabaa maxay? Maanta haddaa mafiiqdii qaadatay, haddaa kartuunkii xamaalaa ka shaqaysay, haddaa yaa haddaa miiskii yaraa ninkii gaalka u fiirisid u nadiifinaysid. Yaa wadankaagiina waxaa lagaaga taaglaa war dee masnac baa la furay, kaalay bal ka shaqee. Yaa war kaal dhulkaaga xaaro subaxda dowladda hoose u shaqeeyo, caafimaadka ha ilaali. Xaggana waa ku qasbatay inaad gaari dibu fuushid, inaad waxaa la yidhaa kartuun qaadid. Yaa laandheernimadii waa taa xaggaasa ku dhammaatay. Yaa meeshan Yurub baa la yiraa. Yaa waxa madow dhan badanka 90% waxa ka shaqeeyaan amba waa xamaali. Yaana nini sheegan xafiis aan fadhiyaa, imika anigu xafiis anigu gurigeyga fadhiyaa, laakiin waa arag karaa talaaf soo galo xafiiskii waxaa la yiraahaa jaaliyadda fulaan anigoo saasa, laakiin anigu beenta ma jecli, Soomaalidu beenta way jeceshahay. Yaa waxaan arkay qaar mar inta kaniisad meel yada galay yiraahaan ictiraafka Soomaalida baan soo wadnaa, war dadka beenta ka daaya. Yaa beenta ka daaya, filmaanta ka daaya, munaafiqnimada ka daaya. Yurub baatini haddaa ummadda wax taraysid, waxtar waxtar. Yaa waxaa arkaysaa mid xagga ku shita oo kale jaaliyaddii Puntland lacag baa la khasaareynaya, lacagta xafiidda lagu sameynayo masaakiinta baa lagu caawiyo, 2000 amba $1,500 ee habeen dans lagu sameynayo Soomaali ma u jirtid. Yaa tigirka lacagta kaaga baxaysa xafladda ba waxuu kaaga baxaysa dadkaaga ma u jirtid, wax maa qabatid, ceel ma u samaysid, 2000 ceel bay sameynaysa Soomaaliya. Yaa dad bay abaar shaqo u furi karta xataa. Marka waxa weeye Soomaalidu adeer ragow innaga xagga mujtamaceena iyo dadkeena dhignay, haddaan qurbo joognahay, haddaan gudo joognahay, waa taas aru xaggaas ka baxay arrintii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa qof xora, waa naag aniga Cadnaan bay ka weyn tahay, habartaas yaree gaabane lamoodo 50 jirka. Yaa waa habar wallaahi anay dhali kartaa, iska da Cadnaankiga 74ka ayay dhali kartaa. Yaa baashan dheeraga 3 xijaabkan waxa gashataa bidaar bay leedahay, bidaar. Yaa laysa min ajli islaam, ma garta xijaabkan ma islaam ka tahay. Marka aan u maxamed iyada ka baxna waa xor shakhsiyadeeda, iyada u taala hambalya leena, hadduu ninku muslim yahay, hadduu gaal yahayna waxa leenahay ilaahay ku soo hadiyo. Intaas kaaga baxay waxaa timi arrimihii gurgaartay, arrimihii gurgaartay maasha allah meel wanaagsan bay maraysaa. Waa arkaa dad ka qaqaleeya youtube-yada oo yaa ya waa arkaa, waa arkaa, waa waa la arkaa, waa la arkaa. Ya iska qeyliya, ya madibaar arkay ku dhigti si dabeerka madibaar waa gudbi. Ya maxamed gargaartay hawiye nin laandheera, ya habar gidir ay walaalihiin iyo dadka waxaa ka baxdiyo. Ya anigu mashquulin, ya gabooye waa diidi lacagta bixis waa diidi inaa waxna qabti waa diidi waxa ka anaka marka original gabooye gabooye waxa oran jirtay anuu ma dhamaan baanahay ina hawiya waanahay marka anaga maanta rana ka hawiya aad ugu soo istaagaysa meelo waxaan ma dhamaan war mucaaradnimadan nacasnimada Cadnaan iyo adeer waxa la yiraa Xamdi iyo adeer ka day mucaaradnimada naga daaya anagu horumar bay wadna ina meelni gaarsiina bay wadna ina mujtamaac Soomaali soo dhexgeli baa rabla ina horumar agaadin baa loo baahan yahay ina Soomaali wax la qabsana baa loo baahan yahay dadka walaalaha ayagan waxa la yiraa magacii ahwiye adeer wala saxaal marinaya ma garte maasha Allah dad baa barigi hore niga bajin jiray hawiyaha laakiin waa dad wanaagsan waa dad aad u fiican waa dad dulqaad leh waa dad maasha Allah afkooda xataa aniga markay hadlayaan dimaha wax arki jirnay ya boy fa yu af macaan maasha Allah adig islaanti af macaan sasa duco anaga daayaniyo waa nimanka hawiye la gaari maayo niyo ya markii hore waa qadiid khasaare wadi laakiin imika ya nimanka ka harmaayo ninka nacnac wadana isaga u taala ya meel fiican bay maraysaa insha Allah. Xaflad baa laga sameynaya Jarmalka oo imika qabqab kala wada ummada Soomaali oo dhal insha Allah maalinta waxa rabnaa dadka Jarmalka jooga war xanuunka ka baqina xanuunkan
حتى ما دمان كدو عيشتين وحفلتي ساتفادين تقدر حنون ولي كان قوانين مجلسو واي أولي أنهاي أولي ما كان مدوان نهاي أولي أنهاي يا يا ما أنت هدا صومالي هدا أركتيد مثلا نن مدوانو عيدك قيلين لسا وحاو قاتا ننكاسي وحاو مهايو وقبيك كريه هدا وحكا قيليان وحاسي ومصعوضو ما فهمتين فرماجة إيجا قيلين شريب بري قوهري فرماجة مقاسا قارك قبيالت عناك وريحانا عناك كتين عناك تعرض عناك وا وا فلان عناك وساق عناك يا والله قبيل كريه برقاد دي دوعها فرماشي اللي قده يمكن فرماشي لقوا ورقيلنا فرماشي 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 ده مركو هراء دعادي يا مو نقاق عالمتي مر مالي تنوي ويري وحواني قواني يا وحواني سماني ونقتي مو نقصو نقم ده والا هواري هوار كي شيخ مالي باهايا يا واتي مكسالو قسو جستي ما كان فرماشي وحلايا هذا نقدو عيسو نقدو عيسو نقدو عيسو وحفلتنا إن شاء الله بيش التطبعات لقوا قوانيا مقديشو وانا كسو قوانيا مقديشو أفر سنوات دباء على صوماليا وقلت ليسيد والله هاد دائمين ويديد فرماتشو حفلة دا لقو حال مرنية مدبانكا والله وبالله هبار كانكو هبارنو أنا دب دنبا بصوماليا أقار كد لقو أرك قحوتي المدينة واكت نازلتي باس بارك حماية قحوتي يا عدنا سوش تاقسة بارك آدر دعاء الشيخ مدبو يا ما أنت يعني كو دافن أنا تاسا كلت الله مركا إن شاء الله تذكر حلينا هاي هذا ركالي حفلة إن شاء الله شرملك إن شاء الله دوان عيد كسوة شرملك شوكته هذا تيجي رأس الله صباح كالي حفلة نجد عيسو شرعقة بقول كي بس قالي سقاسن ما دي ما بلقو شوكة يا ما دي ما رير سومالنجا ما دي ما رير بوتلنجا نما دي ما فلانا ما يا سولو جاي هذا سولو جاي يا يجد عيسو عدنان يا ملحويني هني رسمك يا قربها شوكي وانيك يا لا فرماشي هذا وور مكاهيو نينك صدح بقول كسية نينك وحلا رجورجة تعليم تفريقة عافي ماتك هذا وحقو دعان عدنان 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 وقع عيسى بكو شوكته يا مركيا الجواين حفلة ده وأنا كسوق بقشي وأنا على إساقو ما شرتينو على را وحلا را بقعي هوية ورنو وحلا را ورحتة شرير وكهلا ينيو شرير ولوب بهي ولكن وأنا واقف رسانة يا ولي بها يا ذا بس كسر آقا بس هديك لو الله بالله تلاي في المات دي بلوبيا يا 2020 هدا نلقر بستاقوا 2021 واحد بلوبيا انا شارع فرستو ماشا وحالي حردا انترفيو قلسك قادو كيرام قبو يا ذا ماها اريا عيب جوكل ما قرتل مركا هذا الكالايا ولا ليهم بان نهاي عاد ما هون هوية تون حال مريو سومالي لو بقى غلط ذاك الشيء الساق ولو بهين توسكانو وحالي راها إن وحالي راها مقعي ماتشيرتين يا العربية ال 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 يا ال ال يا ال اليمنية ال الهاشمية البطيخية إن يجوا كسوق الكلام بالعربة أي سكانان ده واحد سدروب ونقصين ده مركا سنة كان لك نقصين تاعي يا حال مرتي ولا لا هوية حتى نوقرتين إذا حال مريان هذا نكنا لاين كسويش تاعي يا أنا كوا فلان وأنا عافية أنا محرني أقبلته يا 2021 أنا يقول نيت صافية ماذا حوالي ناس كسو شرحة صوماليا يا خدك وحن كساريا عبد الشكوريو يا أنا ما كان كلام ماشي بودبودي فرماتشيو يا أنا ماشي ماذا حوالي كالقولي أنا سو شرحة حزب فرنيا يا حزب كوحالي أنا نفي رف يا نفي رف ونبحنا يا يا نفي رف تصرفي نفت يا ما تبي حياك الغلية مرك المهم إن شاء الله أنت سكك بحي نحل إراها أنت جورجات إن شاء الله حفلت على قصة بيني بيشن آخر كذا أم بيش توصل تبلو كذا عدك صوص ماليا تدور عليها باتيدين والله وأنا تشعلها والله كفتن كان يوحن اسكدا يوحاز لكن والله يا الله في الصومال انا قبيال دد بي مودي يراني فيسبوك ما كان واكن اني قبيال ديست وانا قبيال ما قاني انا فيسبوك اسما دد كحرابيستا حرابو ما قلت لكن والله انا كنت اقول والله دد بان قانا ما لا 10 سنه ان غيرني قبيل كي ولي ما ويدين انا دد قبيل كود وحن كرتا ما انت حق قبيل سو قرو اسك ماغو اون بار ارك هذن اصحاب انا انت سنه وحن كسبودي baga maanta san gartaa qabiilkooda dadkii ugu jira xataa friendka iyo khaaska ugu jira wallahi kala aqoon yu yahay
لأنه قفكو واحد مهمة أخلاق ديسة وحالي راه دخل كيسة وريور بنشو نايو إنك أساسينا ما قرأت ما أنت ديمتيد سومالي والله أنا كلا إني ميت بيني يلا لو رما يميت كاس وقبيلة فلان يا وحاس ما في سومالي بكو يلا يا حتى مسلم عطاه والله قو آسي حتى قال تاني وارك كردي يا ما واحد عادي ضد ما كده تاني واحد يقولي وقالي أرجع إلهي أنا قدر تروي إن دين الإسلام كله من إلهي يو تاسم بان أنا كهربنا ماشي البلاي نقطة يمكن ور إلهي يو مسلم أنا كو أنا كل منه أوه سي شرف له الله أص يا معاصي إذا واحد إلهي نقول حسابته لكن أفكر يجا دين كريانو كل نقول أنت نقول له هاي أنا كو مسلم أنا كل منه والله تا وح كا نوجو وناس مش شرف شرفت يدي قيمة هيجي إسلام كي يكون كتشرع نركا إن شاء الله ولو بهي سوماليك هاي حفلة إن شاء الله كسوق يبقى لها وحاتمي حنو كان ليراها كورونا ورقاضي يا ريال هرت النفط إلهي باب بحيا هي سومالنا وانا هاي نكو والله أنا سومالي وحا كتش على هاي هرت ودد إلهي آمسن إمكا أنا وحاركي ما سوق مرة ويد ما كنت تقيو وحاركي عربتي وحاركي وحالي راه دسكي دوشكا ها تكان كساسا لغو يا عيا نينك السبو حالي راه لح بلود عمتديد أيو لغانا يا يا حنون كان بلا يكون نقضي موكتي لكن سوال عادي يسكنوا لي شندوش كيسي دونات كيف وقفتها عن عن ما أنتوا نقول لي يا سوالك هذا برنا قاعد شورا يا ترى كاف يروح ترى يدوت كير يا ترين كيسي نقول شو سوق هذا تحسينه وحويا وإيمان كهرت الحمد لله إلهي إيمان بينسي لكن أنا وح أقول لها أمد الصومالي هرت نفس إلهي باب بحية نك السبع وقت تقول لمن يو إلهي أم باقرة والله طبعا بحر كجسو طبعا بحر كجسو وحلا يري عرفت حكومة ماذا تعددت الأسباب والموت واحد يعني وحويا موتك وحركة سامد قار كل انتي مد يقول لي كانسر بكل انتي مد يقول لي هاي وحلا يري دجال بكل انتي مد يقول لي بطب بكل انتي موتك و و و وبديه لكن آخر قوام حي الموت وموت يعني لمشد ولمشد ما فهمتي مركا وحاويا وكلية بلاها صوص عضا وحاويا تلسكيل عليه وحكلية إنه هرقب فوضعه هرقب نوع كسواء هذا هذا ترايد وخطر عظيم يا مركا وحاويا نقول إن سكيل على سيد إنه هرقب فوضعه وحالي راح حنون كان سالي شيكيو آدبو السنببضة أيو تاركت واللي هو بحال لوليه وانتليجنت ومسكح بوليه حنون كاني وحنون خطر وحال يقول له مركز سبا يا مركو قف كسو دعو لو كسو دعو دوي يار لو يار هلو وش بدل يا با وبحال باسر بحال يقول يا مريكا كي دبا قيلي ادو كي دبا قيلي وبحال يرو الاركين هدا مركا وحال لو باهي سيفتي كاغا تسبيسيد وحا كميد اه غوريغا مركا كبخايسيد وحا مركا سبا ترا غريسا بحال با جيرتا غعمها لا غشدو او قبوبا حتى لو غشدو marka baxaysid ama cunurtaada saarisid bahalaas ka sii gasho waxa weeyaan ciitar yar oo waxa la yiraahdo tan yar ah hada tan yar hada gaajatin war Soomaali waxa uu dirin 10 yar waa ina ka jirta bishan lacagtooda afarta soo qeylin Soomaaliya naftada ka muumsan ya afar ciitar oo afarta yar ah afarta yar ka jir wi kasta hal quraarad ya oo ciitar si qaado laa ciitar ku badanka wax kasta oo jeermis uu dilaa marka marka soo gacantay taa soo marsitid ya ilaahay soo ka arida ya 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 bada haka si ya ya bu tu adira bahala madliya asu marti xagan marka cutar si qaado oo 10 euro waa helaysa cutar ka marso adeer meesha hada alba furtid kinin sirna si qaado kinin soo taqaanin ha kinin soo kan kan oo kale weeyaan ha kan ayaanu jeebka ka marnaan كانوا كنا شيف كانوا يوكل مرنان كانوا كلا كان يعني شيف كانوا مرنان كانوا كلا وحال يراها وحال قاصر يعني نص يورو كرتون سوق هذا 5 يورو ما عندك السبع الباب كفريش ما كان الباب فريش أنت الباب كفرين سجل الصباح تصور لي ساعة هذا ما كان ساعة قاعد تحسش كتور جيبي السبع بعد كان وسيفتي يا لقولي أرضي لا وحي هاي لكن وحويان بالك بس يفتكوا ما فهمتي يا عطرك مركا مركا كا المركا ترين فولشت الباكت بهلا برها ضد بق قبصة
adeer waxaa la yidhaahaa hand glovekan aad gashan tahay amba baashan gacmaha la gashado markaad tareenka fuulisid waa inay 24 saacadood gacantaada ay ku jirtaa waayo weliba waxaa fiican bishiiba 4 xabado soo iibso oo kuwan gacmaha wiik kastaba 1 xabo guriga markaad timaadid markiiba waxaa la yidhaahaa meel iska dhig amba hufur meel un waxuu ku sameeya xal keena un laakiin waxa ma bahlaa gacmaha inta gashatid waxaa la yidhaahaa hadduu qof guriga aad dareentid xanuun yar oo waxyaabaha waa inaad dhakhtarka markiiba tagtaa laandheere adeer xanuunkan ma yaqaano nin caanageel cabi jiray baan ahay nin khatar baan ahay waa hargabo maraq yar baan cabayaayo warbaahalkan ma yaqaano waxa wallaahi ma naxo dhiw saas ku furaya markaasa xaaskaagana qaadasa talaba hadda hargab yar dareentid xaaskaa ka durug caruurtaada ka durug inta dhakhtarka ilaah ku soo cadeyna ayaa tahay yaa qabiilka la yiraaho corona waa qabiil hadda la socda qabiilka la yiraaho corona cidna ma naxo waa laandheero banaan digi weeyaan ma fahamti wallahi axda tirahayd xaaskaakana wax arkaysa daqiiqateen iyadoo axle caruurtaadana ay qaaday marka waxaasoo dhan waxaa muhiima haddaad dareentid cuno xanuun amba hargab yar dareentid markiiba adeer dhakhtarkaaga qabo weliba dadka yurub adeer dhakhtarku waa free aduu jeebka ma ka bixisid waxaa la yidhaha sida soomaaliya maaha dowlad la-aan ku hayso sida somaliland kale amba puntland oo kale amba waxaa la yidhaha waxyaabaha baabeenta meesha ka socda amba galmudugoo kale iyo filmaanta adeer meesha yurub baa la yidhaahaa amba maraykanka dhakhtar baa jira kaar caafimaad baa leedahay waxa khasaarobisa ma jirto hays oran haddaa lagu yidhaaho corona baa qabtaa ma dhimanaysa adeer xanuunkani waa uu cilaajmi karaa 20 cisho haddaa adkaysatid hadduu ku yimaado 20 cisho oo dhakhtarkaa qabatid oo lagu cilaajo 20 sannadood baa haysa 20 cisho ayaa haysataa amba 24 cisho se la sheegay 24 cisho haddaa ku badbaadid uu kaa tegayaa 4 iyo 20 cisho kor ya israel ya ya waxa weyaan ya magacii waa israel xaggaas ayaa lagu weydiinayaa salaatuk camaluk yowmuk hala ducaysto hala ducaysto salaada hala badsado waxaa la yidhaha ducada hala badsado sallu calayhi salaatu wasalaam ya ashafiic waxaa la yidhaha yowma alqiyaama waxaa sala badsado ducada hala badsado wallaahi hadduu baa kugu dhaco 24 hadday ka badbaadid waa ka badbaaday hadday ka badbaadi weydid ya waa lagu aasayaa qodobka labaad waxa weeyaan aan ka hadlayaa jarmalka dadka jooga adeerayaal weliba dad inamada waxaa la yidhaha dhalinyarta saboolka waxaa la yidhaha sabool ha soolanaha aana xaasis lahayn waxa jira dhalinyar isla degan laakiin dhibaatada weyne taala waxa weeyaan magacii waxa arkasa laba anigu matalemka waxa la yidhaha cadnaan baa la yidhaahaa okay dad waxay ku yidhaha cadnaan nooshtad cadna nooshad magaaladan degana nooshad la yiraahaa magacayga kaamilka dadkuma oga amba siduu u qormo magacayga saddexaad cadnaan ismaaciil xirsi samatar ma fahamti amba siduu u qormo marka waxa weya xaaladaha hadday maanta lagu leeyahay ba xanuunkan dhimashuu keenaya waxyuu keenaya waa sida lagu aaso waxa wanaagsan qofka kula degan waa inuu magacaaga uu gartaa se wax loo qoro waayo maanta haddaad dhimatid meeshan dhimashada waxaa ma laga soo saarayo ilaa qofkii magaciisa saxsan aa la keeno amba document amba waxa la yiraha wax laga hayo anaga maabir hore waa nagu dhacday mar wiil dhintay oo dee alxamdulilah wuxuu ku badbaaday waraaq uu leeyahay emailka ku jirtay ilaa 6 saacadood oo aan telefoon la'aa oo batri aan la'aa dee intii oo dhan waxaan baryayna waa noo soo saara maaf bay lahaayeen waa inaa magaciisoo saxa aa qortiin oo sa loo baaro systemka computerka xaguu joogo sababta u dhintay waxaasoo dhan informationkaasoo dhan way diidanta na siiyaan marka waxa weeye labadii isla degan amba 4 qof isla degan ee jarmalka jooga khaas ahaan anuu yurubta kale aanu shaqo ma kuli yar jarmalka baan u muhiima jarmalka jooga amba yurubta kaleba kasoo qaadba waxa weeye qofka kula dega ee soomaaliga waa inaad taqaanaa magiciisa saddexsan ee maaha naanaysiisa amba wixiisa iyo taariikhda dhalashadiisa waa inaad taqaanaa si wanaagsan sida xataa loo qoro waayo qofka kula degan isaga ayaa meesha meedka uun aakhirsi kala soo bixi karaa amba waxaa yidhaha hay-adahan markay turkiga amba dadka caawiyo dadka aasa markaa raacisid oo la hayo
ninka xaas kale waa la iskarnayaa de waraaqiis wax unba waa laga helayaayo wax la qoro leh laakiin dhalinyar tasoolnaha badanka waraaqaha waa iska tuurtuuraan waan ogahay xataa qaar baa interview inta galeen oo sharciga maanta qaateen ba waraaqooda xashiish bay ku tuureen markay muddo ka soo wareegtay baa yaray interviewgi baa haddana lagu soconaya qaar lagu soconaya oo wax kala garan waayo waxay ku hadleenyo marka mar kasta waa inaad documentkaaga iyo waxaaga wadataa jar markaa baxaysid waa inaad dadka u sheegtaa ma fahamtee marka anigana taas waa iga talo waayo hore anigu waxaan arkay qof dhintay oo waxaa la yidhaahaa nalagu xujiyey magaciisa saddexan sheega weliba siduu u qormo ma fahamtiin dee haddaana waraaqda aanan emailka aanan ku haysan oo magaciisa saddexan ku qornayd amba informationkiisa ku qornaa iyo dhalashadiisa ku qornaa oo beri uu soo diray oo lahaa adeer caawi waxaa la yidhaahaa maanta meesha maa laga soo saaray bad iyo adduunya galee laba cisho saddex cisho kusii dhakhtar kusii jiri lahaa marka waxaan leeyahay qof kastaba adeer qofka kula degan inaa saaxiibka daruuri maaha isu qabiil intaa noqotiin barmuudku qabiil ma yaqaano waxa weyaan almuhim lagaa soo saari karo meesha magacaago saddexan iyo dhalashadaada bas unuu sheeg qofkii kudhawanio hadda beri waxay ku dhacaan weliba hargabkaayo waxaas hadduu ku yimaado oo lagu yiraahdo bahalkiibaa qabtaa waxa weeyaan markiiba qof kula jooga amba qofka ku caawinaya amba qofka wax ku taraya soomaaliyeed markiiba magacaago saddexan iyo information kaagu sheeg si uu meesha kaaga soo kaxeeyo taasina waa iga talo wallaahi ma fahamtiin waxa adduunka ugu xun inta kula wareegaanoo hadhu tulina muufa ay ku kasta meesha muufaa la iskeliyaa qofkay garan waayaan qofkay fahmi waayaan qofkay imika maalin dhawood waxa laa wiil baa la doondoonaya yaa garanaya yaa filaan wiilkaa ka waran hadduu aana meesha soomaali joogin dee muufaa la gashanaya laakiin qofka markuu madaxiisa saddexan aa la waayo muddo oo booliska la wadiyo filaan baan weyney waa la heli karaayo magacaaga saddexan information ka saddexan marka waa lagu aasan karaa marka taasi ya iga talo xagaasaan kaga baxnay insha allah yaa su-aal qabaniyo commentaadka akhrinaya wali dad baa iska quslaya ya adnaanow waxay calanka gadaasha ka muuqda waa calanka jarmalkaada ya ninkaas aniga madax yani lacag buu siiya alxamdulillah ilaahay baa ilaahay barakey ya ya 300 euro iyo 400 euro buu siiya guri buu siiya dhakhtarkayga ilkuu geliyey ya calan soomaaliya xun iyo calan somaliland iyo calan puntland iyo calan aanan waxba ku siinin qabiil unagu tegaar qabiil unagu tegaar waa isla degnaa igu tegaar dee adeer ish fayda haddaanu caalamku adeer waxba ku tegeen qiimuhu leeyahy wuxuu yahay gobolkaanba madaxweyne shigis haddana waxba ku tirin maanta haddii soomaaliya ay ku dhacdo corona ya way fashilmayaan raggani way fashilmayaan imika yurub xale tole ilaa shalo tole la daawanayay dowladdu 1 milyaar bay ku xisaabtantay waxay tiri haddii shaqooyinka la joojiyo araalo shaqooyinka hala joojiyo waa inaa shirkadaha dhibaatada ay gaarayso idaana shirkadaha meesha ka shaqeeya ma garateen oo dee maal dad baa maal gashaday waa in a waxaa la yidhaahaa bisha amba waxaa la yidhaha intaa la leeyahay yaala la shaqo tegin amba yaala iskuul tegin amba lacagtooda waa inay socotaa soomaaliya ma awoodi kartaa taa hadda soomaalila taa ma la awoodi karaa maanta nin business yar a ku leedahay xamar abaa ku leedahay hargeysa abaa ku leedahay baashi oo layidhi shaqada waa mamnuuc cidinta soo baxda waa mamnuuc muuse biixi amba waxaa la yidhaha dini amba waxaa la yidhaha farmaajo amba waxaa la yidhaha xeef amba axmed madoowe miyuu kaa bixinayaa bisha lacagteedii miyuu ku siinayaa ma ku siinaya adeer marka adeer dhagan laandheeraha adeer ku xisaabtamaya shirkadaas hadday khasaarowto lacagteeda waa inaa siinaa waxaasaa dowlad la yidhaahaa ya maanta mareyka jarmalku wuxuu ku dhawaaqay intaasoo gobol baa yidhi waxaa la yidhaha adeer iskuullada waa la joojinayaa macalimiinta ninka manajerka ah dadka ka shaqaynayay nadaafadda dadkii waxberayay dee lacagtooda yaa bixinaya maama merkel baa bixinaysaa iyo jarmal ayaa waxaa bixinaya baashii waxaa bixinaysa dowladda jarmalkaa bixinaysa lacagtoodii oo dhan macaka harabadii ka bixinaysa kiradii bishaa ka bixinaysa adiga ayaa kaa bixinaya soomaali markaa tahay marka waxaa markaasaa markaan leeyahay diinta qabiilka iska daaya oo waxaa diinta ilaahay usoo noqday islaamka soomaaliya gaalo waa iska tiin caadi mati ya diintii qabiilkaa inaga badatay ma aragtiin waa kaasi maanta hadday ku dhacdo soomaaliya xanuunka cudurkaasi intaasoo dhaqaale eqaan baa soomaaliya gashaday maal gashaday maanta haddaa la yidhaha shaqooyinka waa la joojinayaayo cudurkaasaa laga badbaadaya amba iskuulladii baa la xidhaya ila iskuulada soomaaliya badankooda waa private dad baa iska leh farmaajo ma bixin karaa bishaa lacagtooda ma bixin karo ma bixin karo
heerka dowladda la rabo waa taa, heerka dowladda la rabo waa taa. Muuse Biixi, Farmaajo, waxaa la yiraahdaa Dini, dadka aad sheegaysiin waxaa la yiraahdaa hay-adaha kasoo qaadanayna, hay-adaha waxaa la yiraahdaa United Nations-ka, caawiya inta lagu caawinayo xanuunkii waa ku gaadhay, shirkadaadu way khasaarowday, dadkii way dhinteen, baaba baa dhacay, lacagtii adigoo khalaas meeda dee waa la soo qaadanayaa, xafladaha lagu samaysanayaa. Yaa xafladaha lagu samaysanayaa, yaa afar suldaan baa lagu heshiisiinayaa. Yaa yaa wallahi xaqiiqa, yaa zero waa ka taagan tahay. Anigu waxaan la yaabay marmar ba iswaydiiyo, waxaa ku tagaartay imika ragga? Waa su'aal iswaydiin leh. Anigu maanta Farmaajo ma tagaarsani, wallahi awal xataa markii dadweynaha ma tagaarsanayn. Waayo dadar waa nin European jooga, imika hadduu Farmaajo xanuunsado wuxuu baasuura ka tanaasula, ilaahay baa og. Laakiin dee akiid Kenyaati buu haystaa, ba Jibuutiyaan buu soo qaataa, ba Itoobiyaan baa la siiyey. Baasuur kale hoos ahaan waa jira, imika sida Xasan Sheekh iyo Shariif iyo waxaa la yiraahdaa kii ka horreeyey iyo kuu kasii horreeyey. Tiadar madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya dagaalka markuu burburay wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaam. Cabdiqaasim Salaam Soomaali jooga may, Egyptian buu joogaa, Iskandariya, Qaahira, xaggaas guri ku leeyahay, odaygii gabooba, xaggaas caafimaadkiisa lagu ilaaliya, gawaadhi baabuuro guryo. Meesha ninka ku baabay waa adiga, ninkaaga daawanaya iyo gabadha ku baabacday meesha waa adiga. Intaa lahayd anaa saaqiya, anaa madhibaaniya, anaa daaroodiya, anaa filaan, anaa inaka yar naaska ku siinaysid. Awogaa 15 sano ayuu berigii hore awogaa 15 geel buu cuni jiray, awogaa waxaa la yiraa wuxuu lugan jiray, waxaa la yiraa 10 kilomitir ayaa 10 kilo wuxuu ku lugan jiray 5 daqiiqo. Ma caanabo ma gaari baa yaa 10 kilo, yacni khuraafaad. Inta caruurtii buu xuseen jenereeshan noo dhasheen, qabiilaysan noo dhasheen, wax meesha yaala ma jirto. Marka adeer ayaal Soomaaliya sax xanuunka anigu waxaan jeclahay inuu si fiican wax inoo tuso. Wallaahi maanta inshoran, markaa Soomaaliya joogtid inshoran ma lihid, waxaa keenay dee rag baana isfahmin. Maalinka soo haystaan, maalinka soo arkaysaa waxaa lagu leeyay dowladdii federaalka iyo Puntland, dowladdii federaalka iyo Soomaaliland, dowladdii federaalka iyo waxaa la yiraa bahalkii dagaal harmad, waxaa la yiraa gorgor ayeeyo dagaal. Lacagta xataa lagu khasaarayna hubka yar ee Soomaalida isku dhacaya, war masaakiinta ku caawiya ceelal ku dhisa, rusaasadu waxa weeye waa $1. Yaa markuu nin maalintii uu rido waxaa la yidhaahaa kun baalkii uu nin Soomaali ku ridayo, yaa $1 weeyaan, xeer ciyaar maaha. Xaggana waxaa lagu leeyahay FIFA Farmaajo, FIFA Musabbiix, FIFA war FIFA ma jirte, qaxooti bay naga dhigan raggani, kuwii kasii horreeyay qaxooti bay naga sii dhigan, kuwii kasii horreeyay qaxooti. War meeshii cidlan taaganahay, caafimaad ma haysani maanta. Hadday Soomaaliya dhibaato ka timaado, war anaga Jarmalka haddaan joogo oo maanta Jarmalka aan isku dhacno, dee adeer safaaraddi caawinaysa amba safaarad oo ragannimo ah ma jirto. Warase ninkan anaka maadi ma jirto, zero baa ka taaganta adduunka oo dhanba, meel kastaba Soomaaliga xumaa baa lagu leeyahay. Magaca waxaa kagaara adduunka Soomaaliga xumaa, Soomaali shaayse maskax ma laha baa lagu leeyahay. Waxay isku haystaan baa lagu leeyay, waa muslim, waa isku diin, waa madhab, waa isku kalar, waa isku luun, waa wax kasta waxaa isku haystaan. Adduunkii baa yaabay, Trump baa gacanta taagay, yaa iska daacad kale yaa. Marka waxa weeye dhibaatada inakina haysata waxyaabaha weeyaan, waxaan inaku rabna garan mayno. Waa ka anigu waxaan ku shartamaya $1 ku shartamaya, haddaa la helo Soomaali garanaya wuxuu rabo, Soomaali haddaa la helo wuxuu rabo, alaa diyaar baan ahay inaan lacag bixiyo $1 bixiyo. Laakiin waxaan uga heli maayo Soomaaligu ma laha hadaf, wuxuu rabo garan maayo. Wuxuu Soomaaligu wuxuu imika bartay inuu cayro daba cararo, lacag cayro buu rabaa, meel ku raxaysta buu rabaa, meel life saacadnaan oo kale kusoo gala buu rabaa. Yaa waxaa rabaa, wuxuu rabaa waxaa la yiraa gabar yaro oo WhatsApp ku shukaansado. Weliba adduunka waxaa ugu nacay rag baa diid may haystaan Jarmalka. Markaasa gabar xamar joogta, gabar joogta waxaa la yiraahaa Hargeysa joogta, gabar yaroo miskiinada joogta waxaa la yiraahaa Boosaaso joogta, gabar yaroo joogta waxaa la yiraahaa miskiinada baarkii korna in hadar waa ku guusanaya. Ah Jarmal joogta, iyadana markay maqashay Jarmal ayaa waxay asaarasaa waa ninkii, waa nin qurbi jooga, waa nin lacag haysta, waa nin saas haabo waa ku jeclahay. Hadda diin ma haystaa, sharci ma haysto, ilaahay baa goortu helayo ayuu gabadh oranaya. Ha 20 shaqaysto, shaqo yaro 10 euro job ah,
amba asxaabti yararaantu boqol ka soo maadu kuwarna ayaa kotokoto baa inagu siinaya. Wallahi waa xaqiiqda, gabdhaha soomaaliya iska ilaaya, ragga jarma jooga, yurub jooga, wallahi waxba ma inay hayaan, ninkaa soomaaliya kula jooga ku qanaa. Markaasaa gabadhiiba sanad laba sano dee caadi boqolkii dollar u diray ama labada boqol ee meherka waa u diray, xaflad yar baa loo sameeyey, haddii doonto iyadaa wax ku darsatay. Ahlu talo hay naadar, sawirkaaga isoo dir, hay naadar, xatixaaskaaga odaygaagii baana naasaha isoo sawir, xaggan isoo sawir, ayay isoo sawir, video isoo dir, ayay isoo dir, maalinta isku dhacaana social media soo dhigaya, social media soo dhigaya. Codadkeedii waxay sameyn jirtay, waxay qaban jirtay, waxa marka anigu waxaan leeyahy, gabdhaha soomaaliya jooga adeer ee islaaliya, raggan yurub jooga, marka hore waxa ku taada sharcigaaga, tus sharcigaaga. Haddaa sharci saddex sano jooga haysatid, weliba jarmalka saddex sano haddaa haysatid sharciga, dee adeer laandheeraa ka tahay oo waa koogolahay. Laakiin nin sharci sanad iyo waxaa la yidhaha diidma haysta iyo ninku yidhaha wallaahi weli dowladdii baa siyaar haysanayo adeer blog, raggaa iska blog, raggaas riyaa lagu dhisayaa, afar sanadooda baa lagu ciyaarayaa, waqtigaaga lagaa tumayaa, alaabtaadii la daawanayaa, filinka wax kasta lagaa samaysanayaa, hadhowdana wax lagu oranaya inaadama kasoo kaxin kari, dee ilaahay calafa ku siiya nin kale. Don't you lose your time, waqtigaaga ha kulmin raggan yurub jooga. Ninkaa miskiinka ahe maalintiisa xamaalinaya, ee waxaa la yidhaha maalintiisa arsaaqadiisa la soo baxaya, inaadan aamin toban caruur oo dhan dhib ma laha, isaga laftiisu sax waa iska waalay qaadka. Qaadkana dee adeer waa adaa ka jari karaa, haddaa naag fariida aad tahay, naag fariida haddaa tahay, ninkaaga adaa ka jari karaa. Yaa dumarka waa lagu yaqaana maskaxda, haddaa dumar maskaxaa leenahay, qaadka bal hore qaadka soo, ninka waxa baabiya waa qaad, ma garatay, markuu xabadda mijinta qaadka soo qaato waxaa leeyahay gub, amba waxaa leeyahay arag yaraa ugi, arag yaraa guriga ku yaala kuu qeyli subaxii caanaha lasiisid kaa ku dhaho markuu kula hadlo, habey dee bahashi baa la carartay maalinka soo wiigii markuu toban labaatan dollar iyo isagii baa nacaya, oranaya waa niyo waxaan ilaahay baa idiidiy, maskax baa loo baahay, maskax keena raggiina aamina. Intaasu baa anugu oran lahaa, war anugu soomaalida waa jeclahay, waqtigu waa inagu dheereeyey, war fiifa baan leenahay, waa noolaada soomaali oo dhan, qabiil kastaba ha noolaado, dad kastaba ha noolaadaan, wallahi I love you. Anugu cidna waxbuu qabiyaade, anu ninkaas ka kafta baan ahay, iska baashaalka baan ahay, waxaa la yidhaha bishii marba nimka soo galgalaa, sidoo hore ma yihiin. Waa taa shukri aayatullah, waa taa gabay dhanba soo dirtay. Yaa dowladda qadayaal weyn not bixiyaal, dastuurka buu ku qoran yahay. Wallahi anu taa maaqaani, yaa laakiin waxa weeyaan intuu qofku isla fariisto, waa niyo dowladahani waxani waxayna hayaan, yaa waxayna hayaan, ma fahamtay? Waa su-aal inta qof isweydiiyo dantiisa, danta curtisa intuu eego qabiil waxa ku gaarsiin, hadduu qabiil waxna gaarsiinayo. Maanta adduunka waa ugu fiicnaan lahayn, laakiin maanta innaka adduunka ugu xun, yaa adduunka innaka zero baan ka nahay, qabiilna meenayna gaarsiin waayey. Intaasoo generation baa qurbihii ku dhashay, waxaa la yidhaha gabdheheni ragcad cadbaa la buuday, waxaa la yidhaha wiilasheenina waxaa la yidhaha beerti bay galeen, waxaa la yidhaha dad badanna diinti way ka baxayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa qabyaaladeena. Markaa aragno mid diinta ka baxayna, allah diintu ka baxay, allah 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 allah, dee adaa sabab u ahaa adeer ninkaagan allah allah ilaahay ka baq, adugu marka hore ilaahay ka baqo qabyaalada nigida, qabyaalada nigida, adugu baasha najaasta jooji marka hore soomaaliyeeda hagaagaysa, baasha najaasta qabyaalada marka hore adigu jooji, iyada iska hagaagaysa. Soomaaliya waa dhul ducaysan, kheyraad buu leeyahay, nimcu leeyahay, batrool buu leeyahay, dahab buu leeyahay, war wallaahi hal milyan baa ninka sabas waxa kusoo kici lahaa, laakiin xoolan haysanaa. Yaa danaheena aan eegano fikirkeen, dhalinyar baa tahay ummad kastaba, dhalinyarteeda ayaa wax ka bedesha. Soomaaliya wata qabiil iyo fulaan ka shekeynaysid, anigu shalay waxaa arkay qaar dhalinyar mutacalimiin oo oran jiray soomaali weyn, soomaali weyn, soomaali weyn, maalku farmaajo ku fariistayna cashaan qabiil ahaan, annaka oo kasoo horjeedna maamul Puntland baa la yidhaaha, maamul Fulan baa la yidhaaha, maamul cashaan qabiilkiisa ku fadhiyan meesha. Marka waxa way dhibaatadu, hadduu ninka qabiilkaaga wuxuu ku taraya waa kaase farmaajo ku fadhiyaaye, mareexaan wuxuu taray, mareexaan baa u karbaashiyay imika laga hayaa. Yaa raggii shalay toole, yaa inaa adeer waa tal, waa yaa ayaa bacsanaya maanta laga hayaa.
qabiilkiisii tilkiisii daroodnimaa lagu haystaa. Yaa hawiya waa daawanaya wiyaasi hawiya isaga laftiisa waa ninka waxa ku haysta waa inaadeerkeedi ya ruux ahaaya dadkan. Marka adeerayaal waxa weyaan farmaajo laftiisa qabiil waxa weyna tarayaa ma jirto. Waa ta dhibaatada weyna meelna gaarsiinaysa, dhibaatada weynayna haysata Soomaali waa taa weyaan. Hadda aynu ku xisaabtami lahayn war waddankeena si aan u hagaajisanaa, sidaa horumarka uga shaqaynaa, war Soomaali baa warannahay. Waxaa la yidhaahaa yaa cilmi badan, yaa aqoon badan, yaa tala u haya, yaa fikir haya. Aniga maanta matalan business baan aqaanaa, kasoo qaadba, laakiin ma aqaani matalan siyaasad. Dee inaan siyaasad gala maaha, waxa weeye anaa ka shaqeeya businesska iyo sidii dowladdan shirkada iyo maamul iyo dad aan u keeni lahaa. Mushkiladu waxa weye qofku markaanu shaqadiisa ahayn uu shaqo kale ku darsado, marka taasina qabyaalada keentay. Maanta aniga dad bay igu jiraa, aniga xildhibaana ayaa igu jira xukuumadda federaalka. Nin maalin kasoo hadlo yidhi ma dhibaan waa la dulma, amba waxbaa loo geystaa, anigu maan aragte. Intaasoo sanadooda kursiga ku fadhiyeen waxay tareen. Haddaan maanta ku yidhaahaa hal qof aan la hadlo war wax noo qabo waxna tar, wuxuu karanayaa Soomaalida war soo qabyaalad baa tar, war Soomaalida dhuba qabyaalad ku fadhiya. Marka eeg, yani nin kastaba qabiil kastaba saas oo kale, ninka ku fadhiya kursigiisa waxma u qabto, waxna ma taro. Isagaa la siiyaa lacag, isaga gaar la siiyaa, caruurtiisa iskuulka wanaagsan baa la geeyaa, waxaa la yidhaha wax kasta isagaa loo sameeyaa. Waxaa la yidhaahaa yaa 4 sanadood ama 5 sanadood xildhibaanka ahaa ama wasiirka ahaa way dhammaatay, hal tolana kiini uu qabanaya xaggaasuu guriga dhistay. Ma ku yaqaano. Marka waa inaan garanaa maskaxda ka shaqaysiinaa. Maskaxda haddaan laga shaqaysiinayn waxay ku gaarsiinaysaa ma jirto. Anigu markasta waxaan jeclay qofka igii wanaagsan inuu isagu wax hogaamiyo wax, wallaahi shaqsiyan aniga Cadnaan markaan ahay, anigu waxaan jeclahay markastaba qofka aniga iga fiican inuu wax hogaamiyo. Maaha daruuri anigu taa noqdo hogaamiyaa noqdo, qasab maaha. Haddaa mumkin anigu fikrad aan keenay waan keeni karaa fikrad, laakiin daruuri maaha anu meesha itan hogaamiya ka ahaa. Waa 24 saacadood marmarba waa inaa tanaasul aan bixiyaa si doonta u socoto. Soomaali mushkiladeena haysata tanaasul baan inaku aanan isku lahayn. Tanaasul hadda isku leenahay, beri horeba meel aan gaari lahayn. Haddu ninkaas waa orla, waa ninkaas aniga iga fiican, ninkaas iga garaad badan, ninkaas iga aqoon badan, ninkaas aniga wax taraya. Beri horeban adduunka aan carabta dhaafi lahayn, carabta shala toole, markaan inaku daaro cimaarada lahayn, guryo dhagaxa aan lahayn, gawaadhi Soomaali sawir wareegisi iyagu geel bay raaci jireen. Raggii maanta geelka raaci jiray iyagii baa maanta Soomaaliya maalin kasta isku dhex jira, isku jira. Magaalooyinkoodii way dhisteen, adduun bay samaysteen, adduunkii oo dhan ba ka qaylinaya. Waxaa keenay caqli baa lasku dhaafay, caqli ayaa lasku dhaafay. Ninkaas aniga iga fiican, ninkaas isagu waxa ataro, taasi ku gaareen. Maanta carabta shalatoore reer baadiye ahay uu Soomaali ka faani jiray. Aan xasuusanayo 70-nadii markuu nin Soomaali yiraa baasaboorka Imaaraadka qaado amba baasaboorka Sacuudiga qaado amba baasaboorka Kuweyt qaado, uu ka faani jiray. Waayo dee ninkastoo carabaha berigaa tegey wuxuu tegey dowlad baa dhisneyd inuu tagsi yar lacagtiisa soo arursado, oo markaa meesha shaqa ka furmatay inuu lacagta yar tagsiga soo qaato oo waddankiisa tagsiilo ka furto, amba intuu waddankiisa makhaayad ka furto, amba business ka furto. Waxaasaad 70-nadii odayaashii berigii carabaha qabtay ay u tageen. Maanta bila cinwaan, assalaamu calaykum, yada nadiifa, soo dhow, soo dhow. Marka innaka dhibaatadeena haysata waxa weeyaan, haddaan anigu aan oran lahaa war aniga kaasa iga fiican, kaasa ayaa aniga wax taraya, kaas ayaa waxa la yidhaahaa horumarkayga haya, kaas ayaan anigu ku kalsoon ku lahay, anigu waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya beri hore waxay noqon lahayd sida Mareykanka iyo Jarmalka iyo meel unbaan gaari lahayn. Afrika innaka ugu fiicnaan lahayn, waan kaa qaaday edu ma fahanti, Afrika innaka ugu fiicnaan lahayn. Laakiin dhibaatadeena haysata talaazum isku haysani, awood qabiil baa lasku sheeganayaa, landerni baa lasku sheeganayaa, nin aana waxba aqoon. Maalin dhaweyd waxaa arkay ina kaahinoo lahaa bisha waa 5 iyo 30 af ingiriisi ku hadlayay, af ingiriisi shabaab buu ahaa, waana wasiirka daakhiriyadda Soomaaliland. Waa arkaysin intaasoo farmaajo laftiisa isaga laftiisa af ingiriisi shabi jiro video xagga lasoo dhigay. Madaxdeeni education ma lahaa ee waddankii ay ku wadaan. Waxaa keenay qabiil baa laga doorsay, qabiil baa meesha lasoo firisay. Nin aana waxa aqoon baa Soomaaliya maanta hogaaminaya, nin aana talahayn baa meesha hogaaminaya. Marka saa adigu doonaysaa inaad taa nolol fiican u yeelatid, adigu xaq waxaa u leedahay waxa weeye caafimaadkaaga,
inankaaga intuu iskuul wanaagsan u tago, waxaa la yidhaha inankaaga markuu jaamacad dhammeeyo intuu shaqo u helo, inankaaga waxaa la yidhaahaa inuu markuu guursado caruurtiisu nolol wanaagsan ay ku noolaato. Afartiina Soomaali haddaad tahay ma haysid. Maanta xanuunkaa yara corona ugu fudud hadduu Soomaaliya soo galo, meedkeena saasaa loo tirinayaa. Moosaw, biixiyow, diiniyow, nin wax ku taraya ma jirto. Farmaajow, nin kastaba isagaa qolkiisa isku soxoraya, saan u harga ku qaadin. Inshooranka adduunkan caafimaadka, inshooranka ugu muhiimsan waa caafimaadka. Bini aadam haddaan inshoor haysan wuxuu ku nool yahay. Waxa kaleba ka kale iskuulkan kale iyo waxan war caafimaadkaaga haddaana dowladdu aanay kaa bixin karin, aanay shirkado insurance oo caafimaadka aanay Soomaaliya gebigeedaba aanay jirin, waxaa la nooshahay qabiilkan iyo laandheerahan iyo calamadan iyo madaxdan iyo waxan aad ka hadlaysid waxay tahay mays weydiisi. Waxaan garanayaa wiil yaroo beri meel masaajid buu dhisayo uu kasoo dhacay, anigaa yurub ilala soo hadlay, war dowlad meesha miyaanay jirin. Anuma dowlad baan ahay, ma yurub baa joogtay, war anu yurub haddaan joogo ma dowlad baan ahay dee, ma waraaqaha jarmalka geliyo dee ilaahu naxariiso u dhintay. Dowlad la'aan baa maanta hadduu haysan lahaa xataa shaqadu ka shaqeynaya insurance uu ku leeyahay amba shaqadu ka shaqeynaya wadaad xataa hadduu yahay waa inuu insurance qofka ku jira caafimaadka ku jira. Qofka hadduu dhaawacmayo haddii dhibaato imanayso anuu haysanba wixii cilaajii wuxuu na nool yahay. Waxaana nooshahay haddaan anigu lacagtayda yaraan shaqaysanayo ee caruurtayda cuntada ugu talagalay aan caafimaad ku bixinayo. Waa ina xuquuqdaada aad si fiican u dalbataa. Ninkan meesha ku fadhinaya wuxuu yahay dowladda Soomaaliya federaalka la sheegaya waxay ku fadhidaa xisbiyadan lasoo imka xisbiyaa jira xisbiyadan barnaamijyadeedu waxay tahay anuu qabiil ma jeclitaa qofka ku taagaro wallahi xaqiiqatan. Anee ninka wax taraya aabay ah waa inuu qof kasta Soomaali tahaa uu ogaadaa oo maskaxdiisa u gashadaa. Ninka aniga wax taraya ayaa aniga aabay ah, xisbiyaa maanta ka jira federaaliga imika anigu xisbi la yiraahdo Soomaaliland markaan ahay xisbi la yiraahdo Watani baan anigu taageeraa. Waxaan ku taageeraa dee cadaalad sinaanba balan qaado, wuxuu qaada caafimaad, wuxuu qaada waxa la yiraahdaa inaan waxa la yiraahdaa meesha sinaan ah uu ku xukumo, wuxuu ku yani waxyaabo aan ku taageeraa barnaamij buu isii. Laakiin maanta anigu tan xamar ka taagan barnaamijyada haya waxay tahay doorashadiina wax yarba ka hadhay. Miyaa aragtay nin barnaamijkiisa ka hadlaya? Waxaa arkaysaa oo nin kule farmaajo ka kala arkaysaa Cabdishakuur iyo odayga iyo dadkaas waa dad waalan, dad yacni iyaga ishaysta. War anagu qof ishaysa ma rabniye. Barnaamijkaagu wuxuu yahay Cabdishakuur, barnaamijkaagu wuxuu yahay Xasan Sheekh, barnaamijkaagu wuxuu yahay waxaa la yiraahdaa Shariif, barnaamijkaagu wuxuu yahay war farmaajo, barnaamijkaagu wuxuu yahay war waxaa la yiraahdaa gan xisbi ka wada barnaamijyadiinu waxay tahay Soomaali baana barnaamij baan rabnaa, wax horumar nagaasiye baan rabnaa. Ma isweydiisee Soomaaliya su-aashaas xagaas ma ka taagantay FIFA federaali FIFA waxaa la yiraa fulan FIFA xisb wada jir FIFA xisb bahamelo FIFA xisb bahalki war barnaamijkiisu wuxuu yahay. Anigu ma rabi inaan ku teegaaro qabiil, anigu waxaan rabaa barnaamij intaan cid aan ku teegaaro. Anigu Soomaaliyeed baan degaa, xisbiga Watani baan teegaaraa. Barnaamij wiisi toban sano ka hor waxaan teegaari jiray xisbiga kulmiye ee Tuuga dulmiye markii dambe u bixinay unagaga baxay. Laakiin caaqal been buu ii sheegay dee wuu iga dhaadhiciyey, waxaan kuu sameynayaa, waxaan kuu dhisayaa, waa inuu qofku barnaamijka amba xisbigu wato barnaamijkiisa soo dhiga. Doorashadii wax yarba ka hadhay, nin hal barnaamij soo dhiga ma jirto. Farmaajada lafsiisa ciyaar ciyaar buu meesha ka wataa iyo ciyaal suuqnimo. War iskaadaa gobolladane barnaamijkaaga noo sheeg, ilaan doorashadii baa soo dhawaatay naga dhaadhici dee inta ku doorlo mar labaad maafi ma laga hayo. Marka waxaa wanaagsan inaad caqliga saliimka aad ka shaqaysid. Ninkan ku fadhiisanaya kursiga ee magacaaga ku fadhiisanaya ee awoodda hadhow kugu sheeganaya ee ku xiri kara meel kasoo kaa tuuri kara waa inaan gartaa barnaamijkiisu wuxuu yahay, wuxuu itarayaa. Maaha inaan qabiil ku taagaaro aniga qabiil, wuxuu itaray waa kaasi cadnaan baan ahay. Intaasoo sanadoba gabay ka shaqeyni hal rubadoo shilna mayna siinin gorgaartan ku jirnaa imanka iyo qabiil iyo waxaas ku jirna hal darahmaa laga arag. Marka qabiil waxuu ku tarayaa ma jirto. Waxa wax ku taraya waa waxa adigu xuquuqdaada inaad raadsatid aad ka hadishid. Waa ninkan uu ahaa adiga madaxweyne ii noqonaya, ha qabiil dhinaca ga dhig. Qabiil waa ka xagaa soo dhigay, afartan sano waa ka soo baabiyey, afartan sano waa ka soo baabiyey, waa ka caruurteeda gaala ka dhigay, waa ka khaniis ka dhigay, waa ka karaamo xumay ugu sameeyey, waa ka ibaabiyey, waa ka intaasoo sanado qaxooti aan ku ahayn oo jirreysa jirreysa ku dhashay. Waxaa ii haysaa what you have.
كرامد ما يهيسا انا كرامد دوغو ممشن كرامد ما يهيسا كرامد الان باي هيسا ماشي انت قاعد دون كبا سومالي قو حما باي للي دولة الان باي هيسا دولة بسن او نظام له او سيستم له ما هيسا او عم كوغو تيغارو عافمات ما يهيسا ادون كورن عافمات بولي دولة بقى العاتة كب حسا الشورة كب حسا عدو ما يقب حنسا عروف تايدو وحالا سكول سكول وانا اكسر ما هستان ما فهمتين سكول ك وحا وحا وحاوي وحا تعليم تايدو وحونو غنيا وينو سيا برنامج تعليمي قا سكول لدا لغونا قيو السيستم كالغونا قيو وحا عروف تلبريا وحا لسمينيا nolosha gurigayga aniga ma ka jarba joogaa gurigayga maanta hadaan shaqeeyo ana iska bixiya hadaan shaqeyn dawlad baa iga bixisa oo waxa jira insurance baan leeyahay hadaan shaqada ka tago aan badbaata ay timaadada dawladdu ku qasbantay inay lacagta iga bixiso heerka waxa gaarsiin kara waa adiga ma aha isaga ninka ku kursiga go farsanaya tala ma hayo adiga talada haya ninkaaga shacabka waa ina muddada soo socota aan daqad ka saarnaa waan waxaan u haysiin what you have program ka haysa waa maxay aniga nin qabiil lahay ugu dooran xildhibaan aniga ay ugu siin waxa ay raaha ninkan aniga xildhibaanka aniga miy matelo anigu waxaan rabaa wadan baan rabaa dowlad baan rabaa nidaam baan rabaa ninka aqoonta leh ee cilmiga leh adeer ma noo dhigaysaa meel qabiilku door ahaado jareer ha noqdo hawiye ha noqdo waxa ay raaha baalkii saaq ha noqdo cid kastaba ha noqoto daarood ha noqdo war anagu waxaan rabnaa dad wax taraya wax ummadan wax ka bedelaya dad dhulka u shaqeynaya dad maskax leh waayo dadka kula shaqeynaya who is waayo dee noo sheeg imika dad baa xisbiya furta iyagu baa hadlaya miyaa aragteen xisbi xamar ka dhisan oo afayaankiisu hadlayo miyaa aragteen xisbi xamar ka dhisan oo waxaa jira xoogihiisu ka hadlayo miyaa aragteen xamar xisbi ka dhisan oo kii qeybta waxaa la yidhaahda diyaaradaha amba duulista ila waxaa soo dhanbaritola aday wasiir ku noqonayaano adiga bay madaxa caloosha kaga fadhiisanayaan maskaxda maye ninkii yoon baa meel soo taagtaagay xagga carcaraya rag unba afar xabad oo xagga carcaraya war afarta mar rabnii baasha la weynisiyo waa inuu soo saaraan dad kala shaqeynaya waayo programku xisbi kasbuu leeyahay waa maxay nidaamku leeyahay waa maxay waa inaan anigu aan ku doortaa choice-ka waxaan aniga ilii qabanayo maaha qabiil wallaahi inuu qabiilna maynayna gaarsiinin aana weligaana meel ku gaarin aana weligaana waayade adduunka waa isagaba kaa reebay isaga kaa reebay aniga qoxeed waxaa ka dhiga waa qabiil adigaagay daawanaya yurubtan jooga ama meelaan jooga qabiil ma sanad kastaba waxaa la yidhaha webigeena webi baa inagu soo jaba waxaa la hadhatan waxaa maqlaysaa muddo kabacdi kuleelaha dadkii haraad baa dilay waxaa keenay waxaa keenay waa caqligaaga adiga ninkaaga shacabka caqligaagana qabiil xaggan kaga fadhiistay nin la yidhaha qabiil gudaha kaga fadhiya oo corona inta ku dhaca u baahan hadda iska diisid waxaa anigu waxaan aaminsanahay mujtamaca soomaali horumar wuu gaaraya war haddaan dumarkeena ixtiraamno horumar waan gaarana xataa dumarkeena ma ixtiraamnay gabdhaheena ma ixtiraamnay ma qadarini hadda dhalinyarta atalada loo dhiibi lahaa iyo fikirka loo dhiibi lahaa oo qabyaalada dhinac la iska dhigi lahaa meel baa la gaaraya waxaa arkaysaa mid ciidan ku jiro kule anigoo qabiil fulaaniya anigoo ayee fulaan waxaa keenay waa caqligeena ninkaa aniga qabiil dhan qaran driiska intuu soo gashan lahaa oo waddankiisa difaaci lahaa ayuu gobol iyo waxaa yidhaha qabiil igu fadhiyaa waxaa keenay waa sistemka anigu aan yeelay inuu madaxweynahana qabiil aan ku doorto inaan waxaa la yidhaaha ford boy five la yidhaaho dadkaygana aan ku doorto waxaa la yaha waddankaygii ninkayga shacabka ah ayaa isagaa burburinaya anigaa burburinaya adigaa burburinaya ninkaaga daawan baa burburinaya marka insha allah anigu waan ka baxayaa waxaan rajaynayaa soomaaliyay sanad baa inoo hadhay doorashadii tan federaalka nimankaas waxay inoo hayaan waa laga hadlo farmaajo wuxuu inoo hayaa soo dhig su-aalo fideyo kasoo hadal farmaajo waxaanu haysaa ha soo hadlo ay yidhaha barnaamijkaasan haya haddii kale aada dooran mayna dee ma qasab baa tetiyo horebaa laga qaydiyey dance ka dhacday meesha yaa oo soomaali marka ya allah laisku hayaa saxa haw amba qalada haw sistemkaagu dhibaato badan buu keenay
waxaa ka saxaysaa, waxaa brogram no haysaa, afarta sanaa ku doorno, war cabdishakuurow farmaajo iska daa adeer, wax halkaa ka bax, what you have waxaa ii haysaa, waxaan u haysaa adeer, waxaan u haysaa anagu wax kale ma, anagu waxaa maqal mayna farmaajay buuqiisa iyo filmkiisa nacna ka dhigo adiga laba noosasatid ya wiil yaa abtigii baa isku tiday adeer faraha kala baxo aniga brogramka ii haysaa wuxuu yahay war xasan sheekhow war shariifow war fulaanow war ayeeyow war nin kastaba xaggaa inoo soo fadhiista waxaa la rabaa inaan la xisaabtanno sanadkaa imika inoo hadhay haddaan ka dhaadhicin weyno inaa wadanka uu shacabku uu leeyahay waxa ahaanaysaa weligaa xoolo la wato wadanna kuu hagaagi maayo xanuunka igu yarna inta ku yimaado ayuu ku dilayaa nin caafimaadkaaga danka lehna ma jirto nin caruurtaada danka lehna ma jirto adigu unbaa weligaa silci ahaanaya beritolna waxaa oranaysaa gabdhahaygaga carab gaalaa guursatay ayayaa guursatay adiga unbu nabarka ku hayaa ninkaaga talada wadanka kuu talinaya waa inaad si fiican ugu tashataa oo su-aalo badan aa u weydiisaa oo waxaa la yidhaahaa fikirka uu wado iyo mabda uu wado iyo waa inaan fahamnaa waa inaan fahamnaa waxa ay naga rabaan dadkani anu nin codkayga siin maayo naana madhibaan buu yahay hooyadiyo madhibaan ku yahayba ha waso war aniga caruurta wax may tarayaa nimankan xildhibaanada ee qabiilka iyo 4x5 lagu dooranayo waa in aanay 2020 lagu dooran marka dhammaato waa inaa nin kastaba waxaa yidhaha cilmigiisa iyo aqoontiisa lagu doorta aana qabiil lagu dooran waa inaa soomaali ay 5 noqotaa nin kastaba aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wuxuu hayo unoogu fadhiistaa kursiga insha allah daarood ha wara noqdo xildhibaano insha allah isaaq ha wara noqdo xildhibaano insha allah waxaa yidhaha hawiyo xildhibaano ha wara noqdo ninkii aqoon badan unbaa soomaaliya u talinaya oo wax itaraya oo isbeddel ii sameynaya anu kaasaa rabaa adigu yaa rabta hadaba soomaaliyo swedi aad ba wanaagsantihin.